ugu gudbiyaan dawladdu waxa ay qabatay iyo waxa aysan qabanin intaba marka caawa barnaamijkeenan waxaan ugu magac darnay maqal dadkaaga wuxuu noqon doonaa barnaamij bil walba ay xukuumaddu ku soo bandhigi doonto wixii ay qabatay si dadka Soomaaliyeed ay ula socdaan waxyaabaha uu xambaarsan yahay barnaamijka qodobo muhiim ah ayaa ku jira sida aad arkaysaan qodobkaas waxa uu ka tarjumayaa xurriyadda hadalka ama xurriyatul qawlka in ay dawladdu ogoshahay qayb weyn bay ka tahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad u aqbasheen adigoo ka socda hay-ado kala duwan haddii ay yihiin kuwa caalamiga ah iyo kuwa gudaha iyo kuwa dawladdu ay leedahay intaba barnaamijka caawa wuxuu noqon doonaa marka ugu horeysa inaan ku soo bandhigno waxqabadkii inteena inta joogtana intaan ka shidan doonaa markaa kadib waxaa hadli doonaa ra-iisul wasaareheenna kadibna golaha wasiirada markii intaa ay soo gudbiyaan oo aan dhagaysanno waxqabadkooda waxaan idin siin doonaa fursaddii aad su-aalaha ku weydiin lahaydeen dawladda si dhab uu u noqdo halhayskii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee ahaa dawladdu inay tahay dawlad shacabku leeyahay ayna ogoshahay isla xisaabtan aad baad u mahadsan tihiin mar kale waxaan uga mahadcelinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa sida wanaagsan ay u soo qabanqaabiyeen barnaamijkan waqti badan inaan idinka qaado ma rabo marka ugu horeysa waxaan ku bilaabaynaa filin yar oo documentary ah oo aan halkan ka soo jeedin doonno si aan markaa shacabka Soomaaliyeed u gaarsiino wixii la qabtay bisha August iyadoo bil walbana sidaas oo kale la samayn doono marka filinkaa baan shidi doonaa ku soo dhowaada in yar kadib waxaan guddoomiyaha gobolka banaadir ugu bishaaraynayaa inuu berito warqad ka heli doono xafiiskayga taasoo lagu amri doono inuu shaqaalaysiiyo 1000 dhallinyaro ah oo degan magaalada muqdisho waxaan guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ka codsanayaa in shaqadaas yar ee bilowga ah uu u guto sida ugu habboon ay u astaahilaan dhallinyaradu dhallinyaradana waxaan ka codsanayaa inay u gartaan taasi inay tahay bilow keliya waxaa kaloon idin xasuusinayaa in magaalada muqdisho aanay ahayn dalka Soomaaliyeed inaan sidaasoo kale yeeli doonno dowlad goboleed walba haddii la yiraahdo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Kheyre meeshaan ka soo jeediyey oo noo sheegay inuu shaqaalaysiin doono 1000 dhalinyaro ah runtii waxaan u arkaa inay tahay nabad iyo nolol wixii lagu heli lahaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane xasan cali Kheyre waa caawin dareensiiyey dhallinyarada Soomaaliyeed dowladnimo dhaba in wax kasta oo la bixinaa lagu saleeyo 17 degmo ee gobolka banaadir si degmooyinka tiro xaq u helaan waa kow midda labaadna waxay tahay in loo sinaado gabar iyo wiil marka waxaan isleeyahay meelaha aadka iyo aadka runtii waxyaabaha aad iyo aad loogu ammaani karo ayay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ayay ka mid tahay mudaniyaal maanta waxa halka ka dhacay waa ammaan waa sharaf aad u soo hoyiseen ummaddii aad xilka u qaadeen baarlamaankii 78-aad iyo 90-aad ayaa wax badan hawshan ka soo qabtay laakiin nasiib darro kuma aysan guulaysanin
laakiin adinkoo lix bilood kali jira ama toddoba bilood inaad sharcigii aad nala gorfaysaan nala qaadaysaan kadibna noo ansixisaan aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa. waxaan rabaa mudane guddoomiye in si gaara aan kaaga mahadceliya adiga iyo guddoomiyaha labaad, sidoo kalena si gaara aan ugu mahadceliyo mudane maxamed sheekh cusmaan jawaari oo runtii si tala odaytinima markas nala garab taagnaa. waxaan filayaa aqalkani sharcigani ahamiyadda uu dalka iyo dadka u leeyahay ayuu garowsaday. akhriskii saddexaad wixii kusoo koreynaay kusoo koreyeenna waa laynoo akhriyey. marka hadda waxaynu u taagannahay cod inaan u qaadno sharcigan ansixintiisa gacantaa taala. Runtii annagoo lix bilood joognay oo dowladduna xukuumaddana ay joogtay afar bilood, in la horgeeyo ay ansixiyaan waxaan leeyahay waxay ka mid tahay guulaha iyo horumarka runtii xukuumaddan ay gaartay. anigoo ah waxaan mar kale ama mar labaad u mahadcelinayaa dowladda Soomaaliyeed, shacabkeeda iyo madaxdeeda sida diiran ee laygu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. aniga oo insha allahu tacaala rajo ka qabo inaan u gogol xaarno nabad waarto wabillahi towfiq. in maaragtay qof walba oo muwaadina maaragtay lasoo dhoweeyo cafiska oo dowladda iyo dadka ka dalbanayana laga ajiibo, kuwa kalena aan u yeerano ubadkeenna maalin walba badaha ku daadanayana dhagarqabayaasha qaarkood ay dib u qarxinayaana in ay maaragtay tusaale u noqon doonto. waxaan isleeyahay oodayba soo goosan doonaano cid kuma hari doonto, in badanna waa rajaynayna inay yimaadaan. marka waxaan leeyahay waa tallaabo geesinimo leh ha la soo dhoweeyo. waxaana leeyahay maaragtay go-aanka uu qaatay roobo masuur oo ah waqti dheer inuu maaragtay wuu aamusnaa, waxay la tahay aflagaado iyo hadallo caaya laguma maqlaynin, hanjabaado iyo waxyaabo gooni aanu kumaan arag. waxaana isleeyahay dabcan damiirkiisa sii inuu maanta yimaado, maanta hadduu yimidna gacmo furna lagu soo dhoweyaan leh. dowladda federaalku waxaas aas u ah in xasiloonida iyo nabadgelyada amniga dalka laga shaqeeyo. waxaa sidoo kale aas u ah in qof walbo muwaadin Soomaali ah oo ka waantoogo falalka ay ku jiraan gargaxis haddii noqon lahayd iyo wixii kale oo markaas dalka dhibaayo haddii ka waantoodo oo dowladdiisu soo dhiibtay in dowladda gacmo furay kusoo dhoweyso iyadoo la tixraacayo go-aanka madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo la tixraacayo in qof walba isu soo dhiibo oo dowladda gacmo furan kusoo dhoweyso. aan sidoo kale saa ula socotaan maalmahan dowladda dadaal ay ku jirtay oo ah in xasiloonida laga shaqeeyo, sidoo kale dadka soo dhiibna gacmo furan lagu soo dhoweeyo. waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada waa wasaarad aad u muhiima, caruurteenna in wax la baro waa sida keliya aan ula tartami karno dunida inteeda kale. adduunyada sida keliya aan ugu soo laaban karno waa inaan waqti iyo xoog gelinaa in caruurteenna wax la baro. caruurta wax la baraayana ma aha caruurta xamar joogta keliya. wasaaraddu waa inay ogaataa inaanay wasaarad u ahayn dadka xamar jooga, laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhan inaad u tihiin wasaarad, dadka Soomaaliyeed oo dhan inaad u adeegtaan, weliba aad si cadaalad ah ugu adeegtaan. guddigan kumeelgaarka maamulka ama maaraynta deeqaha waxbarashada waa guddiga kumeelgaar ah oo ka kooban sagaal xubnood. waxay ka kala yimaadeen bulshada rayidka ah, aqalka sare, aqalka golaha shacabka iyo wasaaradda. marka intaasoo laysku daray ayaa horta guddigan afcom dareey. guddiga laba arrimood ayaa ma arkaysaa muhiim u ah aan ka rabnaa. kow, inay nala hubiyaan deeqahan meesha ka imaanayaan iyo tiradooda. talabaad waxaa waaye wixii in si cadaalad leh loo maamulay oo shuruudihii la degsaday oo wasaaradda waxbarashada ay dejisay la raacay, iyo ardaydii xaqa u heshay oo ku guuleysatay deeqihii waxbarashada in maxaan kuu sheegaa ay meeshii loogu talagalay aadeen.
guddigan waxaa loo aasaasay inuu korjoogo ka noqdo waxbarashada deeqaha Soomaaliya yimaada si arday walba oo Soomaali oo xaq leh uu helo waxbarashadii uu u soo dadaalay inuu helo scholarship-ka. Waxaanu helnay deeq waxbarasho oo maanta aan aad u mahadcelinayna dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana wasaaraddan isku hawshay ee wasaaradda waxbarashada ee daayo tacliinta sare oo iyada barnaamijkan hadba taabagelinta iyo maarata ka farxiyinka iyo maarata waxyaabaha ku aadan in ay dhiirigelisa ardayda sare ee dugsiyada sare kasoo qalinjibinaysa. Aad baan u mahadcelinayaa. But also the Minister of Finance, the Minister of Defence, the Minister of Planning and Economic Cooperation and several others to discuss progress and the partnership between the government and the international community. Waxaan daba socday shirkii May oo ugu yaray safiirada ee saaxiibada adduunka ee Soomaaliya gacanta siya aan waxay ahayd in la weydiiyo meesha wixii soo qabsomay saddexdii bilood la soo dhaafay iyo meesha loo socdo iyo waxaan uga baahanahay wadamada caalamka. Waxyaalaha laga hadlay waxaa ka mid ah dhaqaale abuurka loo baahan yahay wadanka, siyaasadda ay ku jirto dib-u-eegis lagu sameynayo dastuurka, shaqo abuurka ra-iisul wasaaraha aadka uga hadlay, sida dhaqaalaha loo mideyn lahaa dhaqaalaha Soomaaliya. Marka waxaa joogay safiirka midowga qaramada midoobay, safiirka Qatar, Turkiya, midooga Yurub iyo kuwo kale oo nooga soo qayb galay. Marka shirkana si fiican ayuu ku dhacay, si waaxi oo furana waa loo wada hadlay oo ra-iisul wasaaraha iyo beesha caalamka oo gacanta na siisa. Waa tahay halkan waxaad ka daawateen documentary yar oo 10 daqiiqo runtii leeg oo ka hadlayay wixii la qabtay. Runtii wax badan intaas ka badan baa la qabtay, laakiin intaas waxay ahayd kuwii aan isdhihi karnay. Way u baahan yihiin shacabka in loogu celceliyo. Waa mahadsantihiin sida aad ula socoteen. Markan waxaan siinayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo isaguna intaa ka sii wadi doona waxqabadka iyo wixii la qabtay noo sii sharixi doona. Ra-iisul wasaare, ku soo dhawow. Waa mahadsan tahay Nadaara. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan wariyaasha saxaafadda. Waxaan halkan idinkugu yeeray dhowr mar oo aan ku wada hadalnay anigoo idinkala hadlay muhiimadda ay leedahay inaan dalka wada dhisno. Waxaan idinkala hadlay maalinta aan idin yeeray ugu horreysay isla xisaabtan, in aniga iyo xukuumaddaydu aan albaabka idiin furi doonno oo aan diyaar u noqon doonno inaan idinkaga jawaabno su-aalahaad qabtaan, laakiin aad nala xisaabtantaan. Caawa, waxaa la idiin soo bandhigay ma aha waxqabadka xukuumadda intay jirtay ee waa bishii Agoosta keliya. Wasiirada halkan jooga waa wasiiradii ka jawaabi lahay su-aalaha ku aadan waxqabadka xukuumadda bishii Agoosta. Laakiin haddii aad u baahan tahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, wuxuu idinla wadaagi doonaa wax walba ay xukuumaddu soo qabatay bilihii koobnaa ay jirtay. Intaani waxay ahayd in yaroo kooban oo loogu talagalay in bil walba
marka aan u yeerayna wasiirada qaarkood iyo ra-iisul wasaaraha si aad noola xisaabtantaan noola weydiisaan su-aalaha aad doonaysaan, laakiin shacabka soomaaliyeedna aad ugu soo dhoweysaan dowladdooda, inaan idin siino fursad aad noogu timaadaan nagalana hadashaan xaaladda dalka uu marayo. Xukuumadda waxay aaminsan tahay in dalka aan wada leenahay kulligeedna aan ku shaqayno wax la yidhaahdo mas-uuliyad wadareed. Idinkana waxaa idin saaran mas-uuliyad, annagana waxaana saaran mas-uuliyad. Sidaas daraaddeed ayay muhiim u tahay inaad leedihiin fursad aad kula xaajootaan wasiirada. Arrimihii halkan looga hadlay, ama ha ahaadaano amniga, ama cadaaladda ha ahaadaano, ama ha ahaadaano shuruuc la gudbiyey, ama waxbarasho, ama ciidan, waxaa jooga wasiiradii iyo taliyayaasha qaarkood oo aan hadallada u dayn doono. Laakiin waxaan rabaa inaan kow ku bilaabo. Ugu horreyntii, intii yaray xukuumaddu jirtay, ahmiyadda ugu horreysa oo aan lahayn annagu waxay ahayd kow, in laysku soo dhoweeyo shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumadda, in aan ka dhaadhicinno dadka wasiirada ka ah xukuumadda inaan nahay adeegayaasha shacabka Soomaaliyeed, inaan nahay shaqaalihii u shaqaynaya shacabka Soomaaliyeed, inay iyagu yihiin ciddina dirsatay, iyagana aan uga jawaabno su-aalaha muhiimka. Waxaan soo qabannay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay inaan xoog gelinay amniga waddanka, laakiin weli aanay kow joogin, balse aan idiin ballan qaadi doono inta dalkoo dhan nabad uu ka noqonayo, inta qoryaha inta la iska dhigo xamar lagu lugayn doono, inta ciidan Soomaaliyeed oo dhammaystiran oo hufan oo sharafteenna iyo karaamadeenna soo celinaya intaan ka dhisi doono in amnigu uu ahaan doono ahmiyadda koowaad ee xukuumadda. Arrimaha dhaqaalaha waxaan ka hadli doonaa wasaaradda maaliyadda, waxaan laakiin rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago. Maalintii aan bilownay shaqada waxaan u sheegay in qof walba oo u shaqeeya dowladda Soomaaliyeed uu qaadan doono mushaarkiisa, laakiin qofkii mushaar la siiyana uu ahaan doono qof dowladda Soomaaliyeed u shaqeeya. Waxaan ku guuleysanay toddobadii bilood oo hadda lixdii bilood aan anigu joogay wasiirada, anaga way iga yaraa iga sii yaryihiin, laakiin laga soo bilaabay Janaayo inaan qof walba mushaarkeedii siinay, qofka aanan helinna uu dhiman yahay. Taasna waxa ay ku timid keliya inaan ummadda Soomaaliyeed u dhaqaalaynay xoolihii iyagu ay lahaayeen. Dhaqaalihii soo galay dowladda jeebkeeda ayaan waxaan isku daynay inaan u dhaqaalayno. La dagaalanka musuqmaasuqa waan ku soo celinayaa mar kale, waa ahmiyadda koowaad ee xukuumadda. Lagama xishoodo ama xukuumaddeennu kama xishooto inaan niraahdo musuqmaasuqu waa xaaraan la aqbali maayo. Waa ka shaqaynaynaa sharciga ugu horreeyey oo aan u dirnay baarlamaanka wuxuu ahaa sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa, ama sharcigii labaad. Kii ugu horreeyey wuxuu ahaa isgaarsiinta, kaasoo dhaqaale lagu raadinayo, kan labaadna wuxuu ahaa sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa. Halkan waxaa noo jooga hanti dhowrka guud qaranka Soomaaliyeed arrimahaas isaguna ka hadli doona. Arrimaha dib u dhiska hay-adaha dowladda oo aan bilownay, hadhowna aan aaminsanahay inaad wax naga weydiin doontaan, ayay wasaarad walba bilowday. Wasiir walba iyo ra-iisul wasaaruhu waxay leeyihiin isla xisaabtan gooniya. Wasiir walba wuxuu leeyahay qorshe u degsan oo aan kula xisaabtami doono, qorshahaas oo ah qorshe boqol maalmood ah, sanadla ah. Waxay ka mid tahay dhaqanka cusub. Waxaan jaan goynay waqtiga la shaqeeyo ay dadku shaqada soo galaan ka baxaan, annagaana tusaale u noqonay. Waxaan bilownay inaan dib u abaabulno qaabkii dalka looga shaqayn lahay. Waxaan bilownay inaan dadka Soomaaliyeed siino fursad iyagu ay dalka uga shaqeeyaan, in la kobciyo dhaqaalaha, in shaqooyin la abuuro, in amniga laga shaqeeyo, in musuqmaasuqa lala dagaalamo, in dowlad wanaag laga shaqeeyo. Waxay ahayd arrimihii bilowga ahaa oo aan qabannay. Waxaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalku uu ahmiyaddiisa koowaad siiyey in dib loo dhisa ciidan, uu isagu ku howlan yahay oo maalin walba kala shaqeeyo wasaaradda ay khusaysay anigaba. Waan rabnaa in haddii ilaa yiraahdo muddo laba sannood gudahooda aan soo afjarno dagaalka shabaab sida uu madaxweynuhu sheegay,
laakiin si loo helo waxaa muhiim ah inaan isku dayno inaan kulligeen gacanta iswada qabsanno. Sababtaas awgeed ayaad uga maqli doontaan wasiirka Shaandheynta arrimaha iska hadli doona. Siyaasadda arrimaha dibadda waxay ku salaysan tahay fikir yar oo aan aaminsannahay aniga iyo madaxweynuhu. Fikirkaasi waxa uu yahay in la soo celiyo hammiga iyo qabka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan haddii aan maalin joogno aniga iyo madaxweynuhu ama laba maalin joogno xukunka madaxnimada, waxaan mar walba ka shaqayn doonaa inaan ilaalino hammiga iyo qabka ummadda Soomaaliyeed. Xataa haddii ay kalifaysay in la gaajoodo, xataa haddii ay kalifaysay in dib la maro, laakiin in lasoo nooleeyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed waa waxa ugu horeeya oo naloo igmaday. Sidaas daraaddeed, adduunyadu hadda waxay nagu fiirisaa indha ka duwan indhihii hore. Xiriirka aan la leenahay dunida wuu ka wanaagsan yahay sida aan waagi hore ahayn. Dowladda Kenya oo dariskeenna iyo dowladda Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan. Wax walba ay nagula ballantayna ama way fulisay ama waa ay waddaa inay fuliso, waxaa ugu horreeyey inay qaado wajeerti dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaatoon jireen oo haddeertaan aanay dadku sii marin. Taasi annaga lafteenna waxay noo suurtagelisay laba arrin: inaan dadaalno oo aan ka shaqayno in aeroboorkeenna xamar ku yaalla habeen iyo maalin diyaaraduhu ay ka soo degi karaan, haddana way ka soo degaan wayna ka duulaan. Waxaa kaley noo sahashay inaan ka shaqayno hawadii ummadda Soomaaliyeed oo dad kale maamuli jireen inaan bilowno shaqadii lagu soo celi lahay 2020 sano ku dhawaad 30 sano kadib, oo shaqadeedina ay iyaduna maraysa meel aada u dhow. Dowladda Itoobiya, waad aragteen xiriirka naga dhexeeya inuu maraayo xiriir ku dhisan is-ixtiraam, wada shaqaysi. Hadda waxaan kala shaqaynan doonaa ama aan ka wada shaqayn doonaa annaga iyo dowladda Itoobiya, maadaama dadkeennu ay yihiin dad aqoon badan oo maskax badan. Itoobiyana ay leedahay shacab ka badan 100 milyan, sida ay noogu furi lahaayeen suuqooda si aan badeecadeenna u geyno meeshaas oo badeecadeenna aan ugu iibsanno. Waqtigii aan tuugsan jirnay waxaan ku bedelaynaa waqtigii aan badeecadeenna iibsan lahayn, dalkeenna wax ka soo saari lahayn, dhaqaalaheenna kobcin lahayn. Markaa waxaa naloola dhaqmayaa inaan nahay dal isku filan ama dal raba inuu ka shaqeeyo dowladnimadiisa. Arrimaha la xiriira wadamada khaliijka, waad ogtihiin dowladda Soomaaliya waa dowlad muslima. Siyaasadeedu waxay tahay inay dal walba oo dunida ka mid ah kula dhaqanto dowlad wanaag, annagoo ilaalinayna sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Laakiin mar walba waxaan fiirsanaynaa waxa danta u ah ummadda Soomaaliyeed. Annagu waxaan rabnaa dal walba oo dunidu ka mid ah inaan la lahaano xiriir wanaagsan. Ma rabna cadow inaan yeelano waqtigan xaadirka haddii aan yeeli karno, sababtoo ah dalkeennu waxa uu joogaa meel ay u baahan tahay in cid walba aan gacanta qabsanno. Inta aan ka soo gaarayno waqti dhab ah oo dalkeen uu lugihiisa ku istaago, xaaladdeenna way fiican tahay. Wadamada carabta badankood wax walbo ay nagula heshiiyeen ama naga ballan qaadeen ama aan ku heshiinay inaan ka wada shaqayno, xiriirkoodu wuu socdaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa ummadda Soomaaliyeed, marka sidaad u garab istaagteen dowladdiinna, madaxweynihiinna iyo xukuumaddiinna, inaad u garab istaagtaan danta ummadda Soomaaliyeed. Sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ayaa ahaan doonta waxa ugu horreeya oo aan isha ku fiqno. Maalin dhoweed madaxweynuhu markuu tegey Uganda ayaa waxaa madaxweynaha Uganda ku yeeray madaxweynaha Soomaaliya, waxaa tahay madaxweynihii afaraad oo aan kala hadlo sidii Soomaaliya dib loogu dhisi lahaa, gaar ahaan sida ciidan Soomaaliyeed loo dhisi lahaa. Waxaan rabaa inaad noqotid madaxweynihii ugu dambeeya waxaas kala hadlo. Marka wuxuu yidhi, adiga si kalan kuula hadlaya, ma iga ballan qaadaysaa inaad ciidan Soomaaliyeed ila dhisto? Macnaheedu waxay tahay wuxuu leeyahay intaas oo sanadood ka yaraa lagu dhisi karay ciidanay,
annagaa idinla dhisaynee nala shaqeeya. Ajnebiga waxay fahmeen haddaanan annagu ciidan dhisan aanan lahayn oo kartiyo hufnaan leh oo sharaf leh inaanan meel tegi karin. Dowladaha Maraykanka iyo Yurub xiriirka aan la leenahay waa markuu ugu xoogganaa. Dowladda Turkiga xiriirka aan la lahayn waan sii xoojinay, intii ka horena wuu ka xoog badan yahay. Hadda adduunyada annaga ayaa u sheegna qaabka aan rabno dalkan inaan u hogaamino. Waxaan idhaahdaa ma rabno inaad noo qaybisaan waxyaabaha bini'aadamnimada ah keliya, waxaan rabnaa dalkan in la dhiso maal aad gashataan, waxaan rabnaa in jidadka la dhiso, iskuullada la dhiso, buundooyinka la dhiso, shaqo la abuuro, Soomaaliya oo dhanna laga dhiso. Siyaasadda aan rabno inaan ku shaqeyno waa siyaasaddaas cid walba oo rabta inay nala shaqeyso waa inay noola shaqeysaa sida annagu aan rabno. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan, marka adigu aad issharafto, marka adigu aad karaamo isu yeesho, marka adigu aad noqotid qof dalkiisa iyo dadkiisa iyo waddankiisa rabitaankiisa uu ku badan yahay, ayaad sharaf iyo karaamo ka helaysaa dunida inteeda kale. Macnaheedu marka waxay tahay, haddii mushaar cid walba la siiyey, haddii amnigu uu soo hagaagaayo, haddii dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda isku soo dhowaanayso, haddii dunidu ayna sharfayso, waxaa noo dhiman keliya in qof walbo Soomaaliyeed uu fahmo inaan ku taagannahay dariiq sax ah. Annagoo jirnay 6 bilood keliya, waxaa muhiima markaa inaan isku dayno, inaan intaan gacmaha isqabsanno, inta hartay aan dhammaystirno. Waxaa soo haray, maxaan rabnaa inaan samayno 6 bilood oo soo socota? Waxaa ka hadli doona wasiirada, laakiin ahmiyadihii aan ka hadlay waa muhiim, laakiin waxaan bilaabi doonaa jabtar cusub. Mid waxaa ka hadlay madaxweynaha oo sheegay in waqtiyada soo socda cadaaladda wax laga qaban doono, wasiirka cadaaladda ayaa fadhiya. Mid waxay tahay inaan ka shaqayn doono sidii dastuurka loo dhammaystiri lahaa, shaqadeedana aan bilaabi doono. Mid waxay tahay sidaan uga shaqayn lahayn in loo gudbo asxaab siyaasadeed waqtiyada soo socda oo shaqadeedii hadda aan bilowna. Kale waxay tahay inaan ka shaqayno sidii dalkani uu ku gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah oo magaalo walba oo Soomaaliyeed looga hirgelin lahaa doorasho. Macnaheedu waxay tahay ajadooyinkii waaweynaay ee siyaasadda ayay xukuumaddu bilaabaysaa. Markaan hadda aasaaskii jeexnay dowladnimada, 6 bilood oo soo socota waxaad arki doontaan dowladdu ka shaqaynaysa sidii dastuurka wax loo dhammaystiri lahaa ama bilaaw lahayd shaqadaas socon doonta waqti, sida asxaab loogu gudbi lahaa, sidii doorasho loo geli lahaa, sidii loo hagaajin lahaa, loo sii adkeyn lahaay xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, inta ka dhimana loo dhammaystiri lahaa dhismaheeda. Macnaheeda waxay tahay waxaa bilowday jabtar cusub, waa jabtarkii sii dardargelinta arrimaha siyaasadda. Sidaas daraaddeed waxaa muhiima inteenaan ishaysata inaan ka wada shaqeyno arrimaha dimuqraadiyeynta iyo arrimaha asxaabta siyaasadda. Abaabul cusub in la geliyo qof walba oo Soomaaliya, dib inaan isu abaabulno, dib inaan usoo noolayno soomaalinimada. Sidaas darteed waxaan leeyahay, haddii aad dowladda u shaqaysidna waa inaad ku sii dhiirataa shaqadii dowladda aad u haysay. Haddii aad tahay xildhibaan sharaf loo golaha shacabka ku jirana, inaad nagala shaqaysid ku dhowaad 10 sharci oo aan idiin soo dirnay iyo kuwa badanoon hadda idiin soo diri doono. Haddii aad tahay wasiir xukuumadda ku jira, inaad sii laba jibaartaa shaqadaada. Haddii aad tahay qof Soomaaliyeed oo shacab ah, inaad nagala shaqayso sidii dalkan aan u gaarsiin lahayn meesha aad rabtaan in la gaarsiiyo, oo ah inaanan dalkeenna ka cararin, oo aanan qaxootinimo u ordin, oo aanan doomaha ku dhiman. Qof walba Soomaaliyeed marka waa inuu ogaadaa yididiilo dowladnimo ayaa muuqata. Yaan laydin cabsiinin, maantay ayay tahay fursad inaan dowladnimada uga wada shaqeyno. Ugu dambeyntii, waxaan mar labaad ku soo celinayaa xafiiskii madaxweynuhu u fidiyey qof walba
oo ahayd dowladiid dhalinyarada shabaabka ah oo la marin habaabiyey. Diyaar ayaan u nahay inaan soo dhaweyno. Waxaa kaloon diyaar u nahay qof walba oo Soomaaliyeed oo raba inuu ka soo noqdo fal hore ama raba inuu nala hadlo inaan diyaar u nahay inuu nala hadlo. Danta ummadda Soomaaliyeed waxaan diyaar u nahay inaan cid walba kala hadalno. Sidaas daraaddeed cafiskii madaxweynuhu u fidiyey shabaabka weli waa uu taagan yahay. Waxaan leenahay dhallinyarada ka soo noqda u imaada dowladdiinna. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in dalkan amnigiisa wax laga qabto, ciidan la dhiso, la xoreeyo, laysku haayo dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, la aqbalo dalkan inaan wada leenahay, Soomaaliya ay mid tahay. Waa arrin naga go'an. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u dhiibayaa hadii ilaahay wasiirada, waxaan ku bilaabi doonaa hanti dhowrka guud ee qaranka. بسم الله الرحمن الرحيم مدن رئيس الوزراء مدحه دولدة بهدا ميديا يا دمان شعبك الصوماليات انا داونا يا عاوة وحيدينكم سلام سلام الدين تسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلبات وحن ربا انان اذن ونا انان اذن راهدو عيد ونكسن ايدو بشان ايتها بالبركيسن مدن رئيس الوزراء ادي اطمها سنتهاي ارميه اتكتا واجسي hanti dhowrka qaranka sidaad ka warhaysaan dhallinyarada garan maayalka dadka waaweyn waa xafiis la aasaasay waagii dowladnimada aynu qaadanay lixdameeyadii. Hadafka laga lahaana uu ahaa in la dhowro hantida ummadda Soomaaliyeed. Ilaa ay haddana middaan u taagannahay waa middaas. Iyadoo aan tixraacayno middaas ayaa mar walba waxaynu xoogga saarnaa hanti walba ay ummadda Soomaaliyeed leedahay guurto ama ma guurto inaan isha ku hayno dakhli la qaado kharash baxa wixii capital ay leedahay ummadda Soomaaliyeed inaan la xisaabtanno dowlad walba timaada meeshaan. Marka musuqa waxaa la yiraahdo waddanka dhibaato ayuu galay ayaa wax laga xumaada ah inaan ku dhacno. Maantana la doonayo inaan ka hortagno. Haddaba muxuu yahay musuqa sidiisa xaggeesa laga eegaa? adduunka waxaa jira wax la yiraahdo afar pillar ama afar tiir ayay fiiriyaan markay ka hadlayaan musuqmaasuqa sidiisaba. Tan ugu horeysa waa iyagoo eegaya nabadda. Meesha dowladda ay jirto nabad ma jirtaa meeshaas? shuruucse ma jiraan? Waa midda ugu horeysa. Tan labaad, ummaddaas ay dowladdu ay mas-uulka ka tahay ma la socdaan dowladdoodu waxa ay qabanayso? Ma la wadaagaan yacni hada lisweydaarsi? Tan saddexaad, dhaqaale ma jiraa waddanka in la kobcinaayo hore loo marinaayo oo la rabo in wax la qabto? Iyo tan ugu dambeyso afraad oo ah in dadka waddankaas u dhashay la daryeelo, waayeel iyo dhallinyaro iyo inta u dhexaysaba. Haddaba caawa waxaa sharaf iyo halkan intay aan jooga ay gaabneyd in aan dareemayno afartaas qodob aan taabtay. Soomaaliya sidaad la socotaan sanadka la soo dhaafay 2016 waxay international community-ga ay yiraahdaan perception index oo corruption perception index oo ah musuqmaasuqa afartaas aan taabtay ayaa la eegaa. Meesha ugu hooseysa ayaan ku jirnay. Hadda waxaad u jeedaan afarta qodob aan taabtay in dowladdan ay jirto aan ku amaanayo inay mid walbaba ay bilowdo inay wax ka qabato. Ugu horreyntii sharciga musuqmaasuqa oo ay ayagii boodgareeyeen ay baasgareeyeen oo maanta baarlamaanka Soomaaliyeed uu horyaallo. Waxaan ku boorinayaa aan ka codsanayaa baarlamaanka inuu sida ugu dhaqsaha badan ummadda Soomaaliyeed sharcigaas ugu baasgareey markay soo noqdaan haddii alla idmo. Waana ku amaanayaa dowladdan arrinkaas. Tan labaad, la wadaaga shacabka Soomaaliyeed waa mid aynu caawa halkan ugu jeedna waxa ay samaynayaan bil walbana aan rajaynayo inay qaban doonaan haddii alla idmo intay joogaan. Tan saddexaad, kobcinta dhaqaalaha waa iyadana mid muhiim ah oo loo baahan yahay qof walba oo Soomaaliyeed inuu ogaado
in la gaaro waqtigan u baahnayn inaan anagu isugu tashano waa arrin ayadana lagu farxay inuu caawa ra-iisul wasaarihii ka dhawaajiyey arrinkaas oo la ogaado dhulkeenna dhul khayraad inuu yahay alxamdulilaah bad iyo berri baan wax walba haysano oo annagana loo baahan yahay marka la yimaado adduunka maanta business deal making waxa la yidhaahdo iyo tan ugu dambayso inaan daryeelno dadkeenna dhallinyarada soomaaliyeed aniga waddankan anigoo yar ayaan ka tegay 16 jira 90-kii alxamdulilaah waxwaan bartay fursad waan helay laakiin maalin walba marnaba maanan iloobin waddankayga maantana wax halkan igu soo celiyey waa waddan jecel marka haddaan runta idin sheego meeshaan meel idinkaga fiican ma jirto waa inaad u istaagtaan dhulkan aad wixii karaankiina aad la qabataan dowladdiina iyo ganacsatadiina iyo cuqaashiina sidii waddankeenna aan dib ugu dhisan lahayn barwaaqadii wax meesha aan ku leenahayn aan kaga faa'iidaysan lahayn marka adinkoo mahadsan dhammaadkiina waqtigoo yar waxaan idin ballanqaadayaa xilkan inaan intaan hayo xafiiskan isagoo ah xafiis madax bannaan in aan la xisaabtami doonno dowladdan caawa idin hor fadhida ganacsatada qof walboo soomaali ah waxaan rajaynaa iyagana inay dhankooda ay iska xil saaraan oo ay ka soo baxaan wixii laga rabo siday dadkoodii iyo dalkoodii hore ugu marin lahaayeen wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad buu u mahadsan yahay hanti dhowrka qaranka markan waxaan siinayaa wasiirka boostada isgaarsiinta oo aad documentariga ku arkayseen shaqo badan oo xoog leh isaga iyo wasaaradda iyo howlwadeennada dhammaantood inay qabteen oo ku saabsanaa arrintii ansixinta isgaarsiinta inuu isagana ereyo kooban ka yiraahdo mahadsanid nadaara bismi illaahi raxmaan raxiim mudane ra-iisul wasaare golaha wasiirada madaxda kale sharafta la martay sharafka miidiyaha shacabiga soomaaliyeed ee meel kasta naga daawanaya dhammaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii caawa waxaa sharaf inuu ah in maanta caawa aan hor fadhinno shacabiga soomaaliyeed oo meel kasta naga daawanayo iyadoo laga dhabaynayo barnaamijka xukuumadda oo isla xisaabtan inaan idinku soo celinno maxaan idiin qabannay muddadii aan xilka aad noo dhiibateen sida ra-iisul wasaaraha uu sheegayna bil kasta idiin soo hor fadhiisan doonno idiina sheegi doona shacabiga soomaaliyeed hadaatiin waxaan idiin qabanay bishaas si aad noola xisaabtantaan haddii aan soo noqdo wasaaradda ladii xigmaday ee wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo tiknolojiyada markii aynu xafiiska nimid waxaynu ka bilaawnay hirgelinta barnaamijka xukuumadda ra-iisul wasaaraha mudane xasan cali kheyre oo golaha shacabiga soo hordhigay annagoo taas aan ka duuleyna ayaa waxaynu samaynanay waxyaabaha ugu mudan ee mudnaanta koowaad leh aynu rabno boqolka maalmood inaynu qabanno iyo sanadka soo socda waxaynu qabaleh waxa ugu muhiimsanaa oo xafiiska markaynu nimid diiradda aynu saarnay waxay ahayd kalsooni soo celinta wasaaradda iyo dhammaan danayaasha iyo inta wasaaradda ay u adeegto ha noqdaan isgaarsiinta maamul goboleedyada macaamiisha shacabiga isticmaala iyo dhammaan inta ay qusayso dhan inaan soo celinno taa markaynu ku guulaysanay waxaynu fiirinay si kaabadihii isgaarsiinta loo soo celiyo oo dowladda gacanteeda iyo awooddii iyo nidaamkii sharci ugu soo noqdo maxaa ka dhiman waxaa noo soo baxday in dalka uusan sharci lahayn dalka soomaaliyana uu noqday dalka keliya ah ee caalamkao dhan aanan lahayn sharci isgaarsiineed waxaad walaalayaal ogtihiin bulsho meel iskugu timid waxa kala haga waa sharci dowladnimada waxay ku dhisan tahay waa sharci xariga dowladda iyo shacbiga ka dhexeey waa sharci wasaaradda iyo shirkadaha iyo dhammaan daneeyayaasha isgaarsiintana waxa ka dhexeey waa sharci mar hadduu xarigaas jirin waxaa annaga mudnaanta aan samayna bal xariggii in la soo celiyo sharcigii iyo nidaamkii iyo kala dambayntii iyo dowladnimadii la soo celiyo si taas loo gaaro waxaynu samaynay la tashi fara badan si aad ka warqabtaan sharciga isgaarsiinta qaranka wuxuu ahaa sharciga ugu cimri dheeraa ee soo mara oo soo qabyaha abid dalka soomaaliya sharciga ugu horreeyay waxaa la keenay golihii baarlamaanka 2005 baarlamaankii 7-aad kii 8-aad
kii sagaalaad intaba waa lagu guuleysan waay way dadaaleen dowladii inaga horreeyay way dadaaleen baarlamaanadii laakiin aad bay u adkaatay baarlamaankii tobnaad iyo dowladda xukuumadda hadda jirta ayagoo gacanta haysaysa waxay dadaal u galeen in la tashi la geliyo bal dib bulshada loogu celiyo bulshadii ayaynu kala tashanay dhammaan daneeyayaashii oo ugu horreeyaan shirkadihii ayaynu la tashanay maamul goboleedyadii ayaan la tashanay xamar ayaan ugu yeernay goboladana waa ugu tagnay sida kismaayo kale waxaynu hordhignay sharciga qolo kasta sharciga inaynu miiska saarno aynu ka wada hadalno sharcigan ma yahay kii dalku baahna maxaa ka dhiman qof kastana dareenkiisa la tixgeliyo waxaa ka soo baxday markii la wada tashaday sharci dhammaan bulshada soomaaliyeed isku wada raacsan tahay isku wada ku wada kalsoon tahay inaan usoo gudbinno annagoo wada jir ah golihii shacabka annagoo usoo marsiinay golihii wasiirada oo meel mariyay 22-kii Juun 22-kii bishii ku xigtay bishii luulyo ama julaay waxaynu hordhignay usoo gudbinay akhriskiisii koowaad golaha shacabka nasiib wanaag 9-kii Agoostna si buuxda oo aqlabiyad leh ayuu aqalkii iskugu raacay waxaa loo soo gudbiyey 12-kii bishii Agoost aqalka sare nasiib wanaag in la meel mariyo muddo kooban oo 22-kii bishan uu meel mariyo aqalkii sare baarlamaanka haddana uu horyaalo madaxweynaha inuu siixo kadibna faafinta rasmiga lagu soo saaro markaas uu noqdo sharci dalka uu leeyahay oo dhaqangelintiisa loo istaago taas waxay ka mid tahay soo noqoshada dowladnimada iyo dowladda soomaaliya iyo shacabiga soomaaliyeed inay dib ugu soo noqdeen beesha caalamka sababta waxaynu ahayn dalkii ugu dambeeyey ee isgaarsiintiisa aysan sharci lahayn marka waxay ka mid tahay waxyaabaha xukuumadda ay dhihi karto waxaan dib ugu soo celinay sharaftii dowladnimadii iyo karaamadii ee ummadda soomaaliyeed mar haddii maanta sharci lana marka su-aasha waxay tahay sharcigan muxuu ka dhigan yahay marka waa maxay faa'iidadiisa sharcigan waa sharci nidaaminaya hagaaya maamulaayo dhammaan isgaarsiinta dalka inta xuduudida soomaaliya loo yaqaan sharcigan wuxuu abuurayaa hay-adda liyaa hay-adda isgaarsiinta qaranka hay-addaas oo maarayn doonto maamuli doonto dhammaan mawjadaha hirirka iyo isgaarsiinta dalka uu leeyahay marka laga reebo kuwa ciidamada iyo kuwa ammaanka sharcigan wuxuu ka dhigan yahay inaan ka kaaftoonno baryadii faraha badneed sababtoo waxaan ognahay haddaynu rabno ciidamadeenna shaqaalaheenna inaan mushaar siino haddaynu rabno adeegii bulshada inaan wax ka qabanno oo waxbarashadii shaqo abuuriddii dhammaan in waxa loo baahanya dhaqaale dadka dibadda markay mucaawinada ay noo soo diraan waxaa laga soo qaadaa cashuurta dadkooda ay ka soo qaadeen wax naga siiyaan annagana caalamku markay intoona waxaynu ahmaa dadkiina cashuur qaadataan sektorka ama qaybaha ugu badan ee cashuurta ka soo xaroo kartana waa isgaarsiinta isgaarsiintana waxaa naga hortaganaa keliya in sharci loo helo sharcigan marka wuxuu ka dhigan yahay in dakhligii gudaha kor loo qaado si mug leh kor loogu qaado taas wuxuu ka dhigan yahay marka inaan dhiibi doonno ee noo fudaa doonta dhammaan mushaaraadkii iyo waxyaabihii kaleo adeega bulshada ee dowladda inay u qabatay ahayd sharcigan wuxuu kaloo ka dhigan yahay amniga inuu wax ka qabto wuxuu rajis garaynayaa dhammaan simkaarada wixii hore loo bixiyey iyo waxa la bixi doono waa waajib waana qasab waa sharci in la diiwaan geliyo waxaad og tihiin maalin kasta marka wax la qarxinayo simkaar ama telefoon ayaa lagu qarxiyaa haddana ma naqaan cidda iska leh hay-adaha amniga waxaa u fududaa doona inay soo helaan cidda iska lehayd mas-uuliyaddeeda ee qaado sharcigan wuxuu kaloo aada wax ugu qabanayaa dhinaca daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda macaamiisha iyo shacbiga isticmaalay oo hadda aan wax xuquuq aan lahayn wuxuu siinayaa kow in qadadka laysku furo oo hal simkaar ama hal telefoon shirkadoo dhan aad ku wici kartaan wuxuu sharcigan u damaanad qaadayaa macaamiisha in lacagta aad dhiibaysaan iyo adeega ladiin qabanayo mid isku jaanguwaan oo isu dheeli tiran inuu noqdo oo hadda qofka uusan ogeyn ama internet ha noqdo ama telefoon waxa aad ku shubatay iyo waxa lagu sii
inaysan leegin in kale cid aad ugu dacwootana ma jirto marka sharcigan wuxuu damaanad qaadayaa in macaamiisha ay helaan adeeg tayo leh la isku hadlay karo lana awoodi karo sharcigan wuxuu kaloo danee wax ka qabanayaa inuu la dagaalamo monopoliga ama shirkad keliya ama koox keliya inuu wixii dhan ay wada hajirto sharcigan wuxuu ilaalinayaa shirkadaha madaniga ee soo dadaalay oo runtii abaal nagu leh in maartay qadarina nagu leh oo muddo badan dalkan wax ka soo qabtay in laga ilaaliyo tartan aan xalaal ahayn laakiin tartanku waa furan yahay maalgashigana waa furan yahay sharcigan wuxuu kaloo damaanad qaadayaa in dalkan la maalgeliyo sababta waxaan u baahannahay in dhalinyaradeena shaqo loo abuuro dalkan shaqo badan maalgelin badan lagu sameeyo laakiin waxaan rabnaa maalgelin aan dhibaato loogu geysanayn si xaq daraa shirkadeena wadaniga marka sharcigan waa sharci isu dheelitiran dhammaan bulshada qaybaheeda ka wada qayb qaadatay ka wada tashatay meelmarintiisa lahaanshahooda lahaanshihiisana dhammaan ay wada leeyihin marka waxaan qabaa sharcigan in wax badan uu ka qaban doono hadduu ilaa yiraahdana inta aan ka soo marnay hirgelintiisa waxaa noo dhiman dhaqangelintiisana way ka culustahay marka waxaan ka codsanayaa dhammaan xukuumadda labada gole shacabka iyo shirkadaha intay ka qayb qaadatay hirgelinta sharcigan sidoo kale annagoo isku duuban inaan u istaagno dhaqangelintiisi taasoo ugu horeyso abuuridda hay-adda isgaarsiinta qaranka oo sharciga qoreeya maalinta madaxweynaha uu siixo faafinta rasmigan ee kusoo baxdo muddo 9 cisha in hay-addaas lagu soo dhiso hawshan la dhaqangeliyo waxaa kaloo sharciga aada hoos ugu xariiqaya qodobkiisa 54 furaha 2-5 waa hanti qaran oo dhammaan shacabiga soomaaliyeed ka wada dhexeeyo faa'iidadeedana shacabiga soomaaliyeed waa in heshaa gacanta dowladdana ay kusoo noqotaa sidoo kale lambarada la isticmaalo waxaa iskale shacabiga soomaaliyeed hay-addaas ayaan maamuli doonto sidoo kale astaanta qaran ee internetka ee loo yaqaano .so waa hanti dowladeed waa hanti ummadeed shacabiga adinkaa iskale adinka gacanta dowladda ayaanu kusoo noqon doontaa waxaana maamuli doona hay-addaas la abuuri doono marka maanta waxaynu haysanaa hadduu ilaa yiraahdo markuu madaxweynaha siixo sharci ee damaanad qaadaya lahaanshihii isgaarsiineed ee dalkan in ummadda soomaaliyeed ay yeelato gacanta dowladdan ay kusoo noqoto marka sharci intaas aan ugu gudbo wasaaradda waxay kaloo ku dadaashay inay soo celiso kaabayaashii isgaarsiinta dalka oo runtii maqan waxaynu ka bilownay hay-adaha dowladda ee gobolka banaadir ee magaalada muqdisho inaan dhigno qad fiber optic ah si internet waafi ah loo siiyo infrastructure-ka wuu dhammaaday waa 2 xarig oo isku dul wareego si hadduu mid go'a midka kale loo helo wasaaradda gaashaandhiga arrimaha dibadda ilaa iyo wasaaradoo dhan 15 goobood ayaa la geeyey 26 wasaarado ama hay-adood ayaa wax ka qaadato 20 kasoona soo socotana internet bilaash ayay heli doonaan runtii capacity-geedu waa yaryahay laakiin mar haddii infrastructure-kii ama kaabadihii ay jiraan waa la kordhi karaa wuxuu kaloo leeyahay haddii 2 xarig ee go'an wax ka sii dhacaan wuxuu leeyahay microwave in loogu soo gudbi karo goobahaas oo dhan oo point to point wax loo yaqaan lagu gaarsiin karo waxaa kaloo wasaaradda u suurta gashay muddadii yareed ay jirtay in dib ugu guurto wasaaraddii boosada isgaarsiinta loo yaqiinay oo ugu dambeysay 27 sano ka hor in wasiirada iyo shaqaalaha goobtaas ay ku wada shaqeeyaan waxaan maanta u guurnay wasaaraddii waxaynu ku wada shaqaynaa wasaaraddii taasna waxaa maaragtay ku suura gashay runtii madaxda sharafta leh oo madaxweynaha ugu horreeyay prime ministerka oo runtii noo fududeeyay iyo ciidamada amniga ha noqoto nabadsugidda iyo booliiska oo damaanad qaaday amniga wasaaradda iyo mas-uuliyiinta iyo shaqaalahaba marka waxaa wasaaradda runtii intaan ku talagalayna in ka badan ayaa noo qabsoomay marka su-aashu waxay tahay waa maxay mustaqbalka xaggee u soconnaa waxaan soconnaa in kow in horta aysan soo noqonin wixii nagu dhacay 24-kii June oo markii xarigii fiber optica oo go'ay in dalkoo dhan gaalkacay laga soo galay black out aan galnay ama dalkoo dhan internetka uu ka go'ay taas maxay ku dhacday waxay ku dhacday sharci la'aanta sababtoo ah shirkadda keentay adeeggaas fiber optica 1 xarig ayay keentay wax kayd ah ama back up wax loo yaqaan ma jiro sharcigan wuxuu leeyahay shirkad kasta oo ruqsad la siinayo ama ruqsadla kasta waa inuu leeyahay adeeg waafi ah tayo leh laysku hadlayn karo laysku hadlayn karo macnaheedu waxay tahay waa inuu back up leeyahay xuquuqna ay leeyihiin macaamiisha
waxaynu ku dadaalnay in la helo qad kale waxaynu tagnay dalka Djibouti oo ay yaaliin dalka walaalahnahay oo 7 xarig oo ah kuwa regional ah iyo kuwa continental ama qaaradaha ka yimaada ay soo wada maraan in xarig kale laga keeno si haddii kan uu go'a mid kale aanu haysano xarigaas oo isku xiri doono Djibouti Berbera Boosaaso Muqdisho iyo Mombasa sababta Mombasa loo gaarsiinay waxay tahay Mombasa waxa yaal 4 xarig oo kale hadii wax ka soo ku dhacan Djibouti ee cilad ku timaado inayna adduunka aysan ka goyno dhinaca Mombasa aan ka baxno ama hadii Mombasa oo qadku xumaado ama dhibaato ku dhacdo dhinaca kale inuu ka baxno marka kaabadihii inaan soo celin waxaan noo dhiman kaliya marka badda inuu ka keeno waa inaan birrigii tuulag iyo cid kas aan gaarsiin waxaan ballan qaadeynaa hadduu la yiraahdo inaan gaarsiin doono tuulag kasta iyo degmo kasta isgaarsiin u baahin laakiin waxaanu rabnaa saan u gaarsiino hay'adaha amniga iyo ciidamada in lagala shaqeeyo amniga in la sugo saa adeega idin soo gaarsino marka waxaan u baahanahay dhammaan gacmaha inaan wada qabsano si aan idinku adeegii aan noo idmateen aan idin soo gaarsino waxaan u baahanahay gacanta shacabka waxaan u baahanahay labada gole cid kasta ganacsatada in gacmaha la isqabsado amniga dalka la soo xiliyo hadii amniga la soo xiliyo adeegii loo baahnaa ayaan fuli karnaa dhaqaalihii ayaan kor u qaadi karnaa sharafti iyo karaamadii iyo dadnimadii iyo maartay qabkii ummada Soomaaliyeed ayaan dib u soo celin doonaa hadii la yiraahdo aad iyo aad ayaan mahadsantahay wasiirka aad buu mahadsan yahay runtii saxaafadda waxay leeyihiin su'aalo badan baan haysanahay dowladda xoogaha noo soo koob marka waa mahadsantihiin markan waxaan siinayaa wasiirka gaashaandhigga cabdirashiid oo documentary-ga ku arkayseen howlihii uu qabtay mid ka mid ah oo ahaa abu mansuur inuu soo kaxeeyey marka xogaa intaas iyo ciidankii hawshiisa meeshay maraysa iyo isagaa noo bismillaahi raxmaan raxiim ra-iisul wasaare golaha wasiirada saxaafadda dad kale kasoo qayb galay wasalaamay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sida la sheegay waa inaan soo koobo qaybta ugu horeysa iga qusaysan ay tahay kow dib u dhiska ciidamada halkay marayaan inaan la qaybsano ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waxaan rabnaa inaan idinla socodsiino ka xukuumad ahaan uu horkacayo ra-iisul wasaaruhu in ciidamadii dib u dhiskoodii meel fiican ay marayso guddigii ciidamada taakulayntoodii ka shaqeynayay la dhisay guddigii kale isku dhafka la dhisay isagoo guddiis uu shaqeynayo Soomaaliya meel kastay joogaanba xiriirkoodii uu sameynayo si ciidamadii loogu helo dhaqaalihii dib loogu dhisi lahaa si lamid ah adduunka intiisa kale ee naga caawinaysay dib u dhiska ciidamaduna shirar badan oo quseeya qaabkii loo horumarin lahaa ama loo dhaqaajin lahaa qodobadii lagu heshiiyey shirkii London ayaa qodobaduna ay socdaan marka 500 ee ugu horeysa isku dhafka ciidanka hadduu la yiraahdo bisha soo socota kowdeedii ayaa inoo qorsheysan inay soo gaaraan Muqdisho iyadoo laga kala keenayo maamul goboleedada 500 loogu talagalay tijaabo qaabka isku dhafka iyo ciidanka isla dhaqaaqi karaan 500 markii la yagileelo hawshooda la dhameystirana loogu talagalay inay muddo kooban maxaa yeelay ciidamada imaanaya gobolada laga keenayo ama maamul goboleedada laga keeni doono waxay noqon doonaan ciidanka hadda xoogga dalka ka tirsan ee nambarrada leh ee hawlgala ee ka hawlgala maamul goboleedada marka 45 maalmood oo isku dhafkaas iyo isdhexgalkooda iyo isjaanqaadkooda loogu talagalay si ay u noqdaan ciidan qaran oo ka kooban dalka oo dhan ayaa loogu talagalay marka taas tijaabadeeda bisha soo socota September bay bilaabanaysaa hadduu ilaahay raado howlihii kale ee quseeyey ciidamadii lagu heshiiyey howlahoodiina sidaan idiin sheegayba way socdaan meel fiican bay marayaan fulamida howlahaas si loo ogaado bixitaankii AMISOM ee dalka ka bixi lahaayeen waa tii maalmihii dhaweyd laga wada hadlay heshiisyana lagu wada gaaray taas ku dheeda sii ku diyaargadowgeedii iyo howlaheeda hadduu ilaahay raado 10ka bisha September wixii ka dambeeya guddi loo xisaaray in ay soo qiimeeyaan ciidamadeennu howlahaas iyada iyo sidee ula wareegi lahaayeen ayaa iyaguna bilaaban doonaa bisha September 10-keeda wixii ka bilowda hadduu ilaahay raado marka si guud taas soo koobo howlihii ciidanka dib u dhiskoodii si fiican bay marayaan midda xigta uu sheegay walaalkii Nadara ee ku saabsanayd soo wareegidii uu ka soo wareegay abu mansuur ururka al-shabaab dabcan sidaa isaga sheegayba muddo hore oo 5 ka badan ayuu nimankaasi ka tarasulay meel goonina joogay asoo intaasna sugayay waqtiga ku habboon iyo uu ku soo biiray dowladda
marka wasaaradda gaashaandhigga hormuud ay ka ahayd laakiin laamaha amniga kale ayaa qayb ka ahaa hawshaas in magaranaysa ay suurto gasho waxaana ku hawlgalaynay ogolaashihii iyo cafiskii madaxweynaha uu cafiyey ragga ka tirsan shabaab iyo ragga la halmaala shabaab qudhoodaba marka taasna hadda imaashihiisii si fiican baa loo soo dhaweeyey islaad ka warhayseen iyo isagaba u qirtay midda xigtana ay noqon doonta hadduu ilaahay yiraahdo wadahadalkiina in meel fiican ay marayaan maalmaha dhow ee soo socdana hadduu ilaahay noo garto hawlihiina lasoo gunaanidi doono dowladduna ay hormuud ka noqon doonto hawshaas siday ugu gogol xaari lahayd amniga dalkeenna iyo guud ahaan marar habaabintii ku dhacday caruurteenna ee ku saabsanayd in si khaldan loo isticmaalo aad baa u mahadsantihiin wasiirka aad buu mahadsan yahay markana waxaan siinayaa wasiiradeenna khadiija oo documentary-ga qayb uga jirtay dhalinyaradii iyo howlihii bay ka hadli doontaa waa mahadsantihiin dowlad ra-iis wasiirada dhammaan xubnaha kala duwan ee saxaafadda dadweynaha soomaaliyeed guda iyo dabad meel walba naga daawanaya dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dabcan waxa wax la iga weydiinaya si gaara waa wasaaradda dhallinyarada iyo sboortiga xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare xasan cali kheyre dabcan khadiija maxamed diiriye qorshe ay leedahay kuma shaqaynaysa wasaaradda wuxuu kasoo dhex baxay qorsho howleedka wasaaradda barnaamijka ra-iisul wasaare xasan cali kheyre uu xukuumadda baarlamaanka horgeeyey kalsoonidana lagu siiyey taasoo salka ku haysay aragtidii madaxweynaha jamhuuriyadda mudane maxamed cabdulaahi farmaajo la xisaabtanka marka wuxuu ka imaanayaa waa meeshaas maxaa ka qabateen waxyaabihii aad sheegteen maxaa ka qabateen wixii aad sheegteen shacabka soomaaliyeed guud ahaan waxaa wakiil uga ah baarlamaanka kalsoonida siiyey haddii wax badan la qabtay waa la samaynaya hadda muddada aan joogno maalintii ra-iisul wasaaraha halkan nagu magacaabay waxay ahayd 21-kii maars marka la fiiriyo waad arki kartaan uma dhahaya inaan ka mid ahay laakiin mujtamaca soomaaliyeed meesha maanta aan joogno aniga xogogaalnimadayda inta aan wasaaradda wixii aan noo qabsoomay aan ka gelin laakiin guud ahaan dalkan ku noolahay markasta waa ogaa xukuumadihii isbedelay baarlamaanadii isbedelay waan ku jiray runtii waxqabadka ayaa dadka soomaaliyeed kala badan muddada aan joogno waana wax la qabtay oo itus oo itaabsi ah waxaana salka ku haya hogaanka nagu daba taagan inaan dadka soomaaliyeed u noqno magamayaashan lagu gamo marka aniga iyo magaca dhallinyarada soomaaliyeed mudane ra-iisul wasaare ugu horeyn mahadsani tan labaad wasaaradda qorshahaas ay ku howlgelayso wuxuu salka ku hayaa barnaamijkaasaan horey u sheegay waxaana la wadaagaynaa dhammaan si wax loogu qabto dhallinyarada soomaaliyeed guud ahaan guud ahaan dhallinyarada soomaaliyeed ee dalka ku nool maaha kuwa muqdisho joogo markasta ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegaa ama ay dadka soomaaliyeed dhahaan xukuumadda ma muqdishaad ku nooshiin ama dadka soomaaliyeed qurbaha ku nool soomaali 3 milyan iyo ka badan rubac dad gaaraya iyo ka badan ayaa maqan kuwana waxay ku jiraan xeryo qaxooti kuwana waa dibad joog waxaana la isweydiiyaa ma meel koobanaad wax ku qabataan wasaaradda dhallinyarada sboortiga waa dhallinyarada soomaaliyeed ee ku nool dalka jamhuuriyadda soomaaliya iyo dabadaha kuwa ku nool hadday yihiin kuwa xeryaha qaxootiga ku jira iyo hadday yihiin kuwa daafaha dunida ku nool qorshaha marka barnaamijkaas loo dejiyey guud ahaan haddeer waxaan la wadaagnaa wasaaradaha dhallinyarada iyo sboortiga dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir inta aan la gaarayno barnaamijyada iyo siyaasadaha aan loo dejinayo dhallinyarada qaranka iyo midda ku xigta ee sboortiga soomaaliyeed loo dejinayo oo iyada laftirkeeda dad badan oo soomaaliyeed su-aalay ka qabaan oo aan rabno marka aan soo bandhigno dhammaystirka siyaasadda qaran ee kulankii bay dhabaan kusoo gabagabaynay haddan dhowaanna ra-iisul wasaarahan ku ballansannahay in loo soo gudbiyo xukuumadda
kadibna shirka haddeer November aan ku balansanay hadii Allaha uu dalo ogolaayo in aan ku soo dejino siyaasadda qaran ee sportiga kulan weynana loogu qabto magaalada Muqdisho gobolka Banaadir dhamaan bahweynta sportiga dunida dafeeyada ku nool in ay ka soo wada qayb galaan cid alla cidii wax ku lahayd ayaa wax ka diyaarisa dhalinyarada Soomaaliyeed marka maanta waxay haystaan siyaasad qaran oo ay ku heli karaan dhammaan xuquuqaha ay leeyihiin oo mid rabbaani oo Ilaahay siiyey iyo mid dastuuriga ah oo dalka u degsan inkastoo wax badan dib u eegista dastuurka ay dhalinyarada ka maqan tahay waa haddeer waxa loo joogo in aan u diyaarino dhalinyarada Soomaaliyeed waqtigan hadda la joogo marka waxaa hor yaalla fursada dahabi ah oo la rabo dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan maanta hubo aqoon ku filan iyo garaad ku filan iyo koboc dhaqaale oo ilaa heer ku filan inkastoo jirto baahiyo badan oo waxbarasho la'aan ama waxbarashadu liidata ama fursadaha shaqo aan jirin ama tabashada gaarka ay caqabadaha hor yaalla haddana waxaan hubaa meelo badan in ay ka soo muuqanayaan waxyaabaha aan soo sheegayo oo dhan waxay ku caddahay siyaasadda qaran ee haddeer laga dheehan karo mudane ra'iisul wasaare ee dhammaan mudaneyaal shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan siyaasadda qaranka ee dhalinyarada Soomaaliyeed waxay salka ku haysaa qaraarada caalamiga ah ee caalamku u degsan si ay ula jaanqaadaan gaal lehada in intaas oo dhan marka waxay bixineysa fursadaha nahor yaalla waxa ugu soo horeeya marka in badan la iweydiyo waa shaqo abuurka ra'iisul wasaaraha xukuumadda waxaan uga mahadcelinayaa fursadaha hadeer aan rabo in ay hortiina laga sheegay oo aad ka fiirsateen TV-ga xuskii maalinta dhalinyarada adduunka 12kii August loo soo bandhigay hadiyadii ugu qiimaha badnayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku bilaabatay dhalinyarada gobolka Banaadir kunkii dhalinyaro oo shaqada la siinayo iskama imaanin shaqooyinka haddana hor yaalla ra'iisul wasaaraha xukuumadda qorshaha qaran ee dowladda madaxweyne Farmaajo ayay ku dhex jiraan oo aan ka soo dheeganay sidii fursado shaqo loogu abuuri lahaa hore uma helin fursadahaas hadii ay jireen waxaan loo sameeyay oo hadda wasaaradu u diyaarinaysa inay u dejiso qorsho heer qaran ah oo shaqo abuurka ah iyo mid lagu eegayo u sinnaanta fursadaha laftirkooda oo cadaaladda lagu ilaalinayo ka sakoona wiilasha iyo gabdhaha lagu ilaalinayo suuq shaqo abuur xor ah oo mudnaan siinayo shaqo gelinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan shaqooyinkaas la siinayo dhammaan waxaa laga siinayaa hadii Allaah uu dalo ogolaado hay'adaha dawladda ciidamada oo u baahan xoog cusub oo nabadgelyada dalka ka qayb qaata waxaa la siinayaa hadii Allaah uu dalo ogolaado hirgelinta siyaasadda qaran ansixinteeda kadib dhammaan shaqaalaha hay'adda shaqaalaha rayidka in ay si awoodda ay u bixinayso una xaqiijinayso dejinta habraacurka tababaro xirfadeysan dalacsiin iyo xaqsiin dhalinyarada loo sameeyo in loo sameeyo daqli abuur in dhammaan hay'adaha wadamada caalamka iyo kuwa qaramada midoobay ayaga laftirkooda siyaasadda ku dhex jirtaa ay door weyn ka qaataan shaqsiinta dhalinyarada wadamada caalamka iyo hay'adaha UN-ka ayaga laftirkeeda siyaasadda qaran ee dhalinyarada waxaa ku dhex jira in ay shaqo abuur ka bixiyaan dhalinyarada waxaana ugu horeeya waxyaabaha aan sida gaarka u ifinayno in ay joojiyaan shaqaalaha ajaanibta ah ee laga keenay dibadda iyadoo ay joogan dalka dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed
oo dalka wax u soo bartay fursadahaasna laga faa'iideysto in dhalinyarada loo ogolaado in ay ka mid noqdaan wixii ka dambeeya dib u eegista dastuurka iyo howlaha noo yaalla madaxdii maanta waayo ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi 25% waxaa ka awood badan 75% oo ah milkiilayaasha dalka maxaa diidayay inay noqdaan marka madaxweynayaashii berrito loo diyaariyo ra-iisul wasaarihii inay noqon karaan wasiiradii iyo xildhibaanadii marka agaasimayaal safiiro ilaa heerka ugu hooseeya ee xubnaha hay-adaha dowladda intaas marka laga soo tago waxaa la rabaa laftirkooda dhallinyarada in la baro sidii shaqo loo samayn lahaa wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta waxyaabahaan iska kaashanayno ayay ka mid tahay in ayaga laftirkooda la baro sidii ay shaqo u abuuran lahaayeen dhallinyaradeenna horumarinta barnaamijkaas wuxuu noogu jiraa si mug weyn wacyigelinta in shaqada iyo shaqaalayntaba la baro hirgelinta tababaro ku habboon suuqa shaqada sidii ay uga qayb qaadan lahayn kor u qaadista dugsiyada farsamada gacanta iyo kuwa xirfadaha laga baranaayo samaynta barnaamijyo maalgelineed oo loogu raadinayo in ay amaah la siiyo laftirkooda tallaabooyinkaasoo dhan waa lama huraan waana in ay u diyaarisay xukuumadda ra-iisul wasaare xasan cali kheyre wasaaraddeeda dhallinyarada isboortiga in la sameeyo waxbarasho ku salamaysan baahida dalka ka jirta intaas markaan isku soo duuduubo kunka hadda ugu dambeeya oo ra-iisul wasaaraha iclaamiyey waxaa loo dhiibay guddoomiyaha gobolka banaadir mudane taabit cabdi maxamed ahna duqa magaalada muqdisho wuxuu u saaray guddi oo uu madax ka yahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada xogeyaha guud ee gobolka ka mida sida haddaba aad ka arkayseen waxaa loo qeybiyey 17 degmo ee muqdisho 17 degmo waxaa loogu sii qeybiyey in ay noqdaan dadka laga keenayo gabdho iyo wiilal iyo dadka baahiyaha gaarka aqaba dadka baahiyaha gaarka aqaba markaan leenahay waxa waaye naafada indhoolayaasha curyaamiinta dhagoolayaasha dhallinyarada gobolka banaadir ku nool waxaa lagu soo xulayaa in lagu soo aruuriyo dad badan waxay isweydiiyaan kunkii ra-iisul wasaaraha wareejiyey iyo wasaaraddiinna goormay bilaabayaan iyo wax afka inay ahaato guddigaas loo saaray soo ururintiisa waxay soo gabagaboobaysaa horraanta bisha September haddii ilaahay yidhaahana waxay bilaaban doontaa 15-17 September haddii allaha awoodda leh ogolaado iga raalli ahaada su-aalaha faraha badanaad la soo guuxaysaan intaasa ku ekeeyey inta kale dibaogus wasiir khadiija aad bay u mahadsan tahay marka waxaan siinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada sidaad ogtihiin dokumentariga waxaa ku jiray arrin waddanka aan weli ka dhicin oo xukuumaddu ay ku guulaysatay oo ah sida loo xakameynayo deeqaha waddanka soo gala ee waxbarasho marka wasiirka in yaroo kooban arrinta inuu ka yiraa bismillaahi raxmaan raxiim ra-iisul wasaaraha xubnaha ka socda golaha wasiirada halkan fadhiyo iyo madaxda kale habeen wanaagsan adinkana waxaan leeyahay habeen wanaagsan iyo dhammaan shacbiga soomaaliyeed meel kastay naga fiirsanayaan aniga waxay la tahay waxaa noo bilowday dhaqan wanaagsan kaasoo ma arkaysaa aan arkayna caawa isla xisaabtanka inaan hortiina soo fadhiisanno aad su-aalna weydiisaan waxaan qabanaa idin sheegno waxay la tahay waxay daliil u tahay sida aan diyaar ugu nahay in nala xisaabtamo taasina waxaan rajaynaa inay noo sii socoto annagoo ku jirna hadda isla xisaabtankii aniga runtii arrintan shakhsi ahaan iyo wasaaraddeeda waxaan uga jirnaa safka hore waxaan abuurnay nidaam shaqo oo aan rabnay inaan ku xisaabino dadkana aan ku ogaano iyo qaabka u fikiraan maalin walba oo talaada ah waxaan u dhigay dadka shacabka ah bal horta inay noo yimaadaan oo aniga aan la kulmo shaqaalahaygay la kulmaan nasiyaan feedback wasaarad sida u shaqayso waxay tabanayaan waxay u baahan yihiin taasina waxay daliil u tahay in ayadana laysku soo dhaweeyey shacabkii iyo xukuumaddii waxay la tahay taasi waa tan keentay inaan sii fakerno
waad ogtihiin tuhun iyo shaki ayaa laga qabi jiray xukuumadda cid kastana way ka qabtaa wax la qarinayo maaha taas annagana waan ku jirnaa wasaaradda waxbarashada khaasatan arrimaha la xiriira scholarshipka taas waa wax weyn oo dadku ay mar walba ay ka fikiraan arrintaas runtii si aad u gundheer aan uga fikirnay waxaan u sameynay markii dambe guddi xor ah oo arrintan maxaan kuu sheegaa ka shaqeeya oo nala kor joogteeyo nala ogaado meesha ay ka imaanayaan nambarkan waxbarashada deeqaha dadka masaakiinta loogu talagalay iyo in loo maamulo wixii si cadaalad ah la raacay shuruudihii la dejiyey dadkii ku habboonaa in wixii ay helaan in kale taasina waa wax ma arkaysa aan annaga xaggeyga iyo dadka tiimka ila shaqeeyba aysan gorgortan ka gelaynin markaan u soo laabto waxyaabaha la qabanayo ama aan soo qabanay way waaweyn yihiin laakiin waxaan soo koobayaa waxaa ka mid ah aada ogtihiina lagu diirsaday imtixaankii shahaadiga ahaa oo dugsiga sare oo juhdi weyn oo galay laakiin aan ku guulaysan alxamdulilah 23,000 ayaa qaadatay oo maanta shahaado shahaadadii secondary schoolka haysato aan u gudbinay dunida meelo badan oo ka mid ah khaasata dalalka aan xiriirka leenahay shahaadada maanta dowladda la ansixiyey ay aqbalayaan oo ma arkaysaa arrintaas ay tahay guul weyn oo la soo gaaray waxaa taas iyadana ma arkaysaa barbar socotay manhajkii qaranka oo aan asna ku guulaysanay inaan soo gabagabayno frameworki kaasina wuxuu keenayaa in sanadkan sanad dugsiyeedka haddii ilaa yidhaahdo 2017-18 dalkoo idil uu ka dhaqangelayo manhajkaas oo markaas aan sanad kadibna ay suurogelayso in imtixaankii kale shahaadiga ahaa ee dugsiga hoose dhexe aan qaadi doono marka taasi waxay keenaysaa tallaabo ma arkaysaa uu dalkan kusoo noqonayo waxbarashadiisana ay dib ay ugu soo noqonaysa dadkii soomaalidana ay noqonayaan kuwa isku mid ah sharciga waxbarashada waad ogtihiin golaha wasiirada wuu dhaafay baarlamaankii sugaya haddii aan sharcigaas aan ku guulaysano in la ansixiyana tayada waxbarashada waxay noqonaysaa mid aad u kacdo aan dhaqan gelin haddii ilaa yihaahdo oo standardskii waxbarashada heerarkeeda kala duwan oo dhan dugsiga hoose kii dhexe kii sare waa jaan goynaya sidii looga shaqayn lahaa marka shaqaa ka imaan doonto marka waxaan leenahay higsi fog marka ugu dambeysa waxaan jecelnahay inaan keenno nidaam waxbarasho oo horseeda in la helo horumar bulsho cadaalad wadaniyad nabadgel iyo horumar waara waxaan aaminsanahay waxbarashada inay mas-uul ka tahay waxa socdo idil horumarka inay ayda keenaysa dhaqaalaha oo fakhriga ay dadka saarayso nabadgelyada inay ayda ma arkaysaa ay lafadhabar u tahay dalkan oo la kaxeeyo oo ma arkaysaa dimuqraadiyad iyo ma arkaysaa dib u heshiisiin lakeen waxaan aaminsanahay waxbarashada inay lafadhabar u tahay marka taas waa higsi aan leenahay aan ka shaqaynayna haddii ilaah iraahdo waxaan doonaynaa inaan keenno wasaarad awood leh oo shaqaynayso oo shuruuc iyo siyaasad ma arkaysaa hagaysa leh dad u qalma ay meesha fadhiyaan oo maxaan kuu sheegaa la helo manhaj midaysan iyo adeeg waxbarasho oo si sahlan loo heli karo oona fudud yahay kaasina waa baahida waxbarasho dastuurka ay tilmaamayso waxay la tahay wixii kaloo aad haysaan aad jeceshiin inaad weydiisaan waa ka sheekaysan doonaa mar kadaba waqtigu nuu yar yahay intaasaan kusoo koobay aniga wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wasiirka aad buu mahadsan yahay waxaan kusoo gabagabayn doonaa markaan sidaad la socotaan siyaasadda dowladda waxaa saldhig u ah amniga in wax badan laga qabto madaxweynaha markii doorashada uu ku jiray ilaa markii la doortay kadib waxyaabaha uu ku celcelinayo waxaa ka mid ah in ahmiyadda koowaad la siin doono amniga marka hadda waxaan u malaynayaa shacabka soomaaliyeed meel kastoo joogaan shaki uguma jiro gaar ahaan reer muqdisho waxa amniga laga qabtay iyo marxaladda maanta aan ku jirno iyo halkii la joogay shalay meesha ay marayso xukuumadduna tallaabada ay qaaday oo ay wax ka qabatay waxaan siinayaa agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka wasiirka amniga ayaan siinayaa kusoo dhow bismi illahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wasal allahu calaa sayidina maxamed waalihi wasaxbihi wasalam mudan ra-iisul wasaare golaha wasiirada taliyaha nabadsugada marta sharafta kalbahda saxaafadda xadiku salaamaysalaan islaanka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib waxaan rabaa inaan soo koobo
amnigiisa ula socotaan dowladdan waxaa saldhig u ah nabad iyo nolol nabadda la sheegaa waa amniga marka amniga wax badanaan ka qabanay waxaa ka mid ah xakamaynta hubka oo magaalada muqdisho markay dowladda maxamed cabdullaahi farmaajo la doortay iyo maanta iyo ra-iisul wasaaraha marka la magacaabay golaha wasiirada wax badan isbeddelaa ka dhaca oo dhinaca hubka ah inaan magaalada muqdisho maanta allamahadiisu aan lagu wadan qoriga b k m sidoo kale dharka militariga oo qof walba u qaato ganacsatada qaadan jireen shirkadaha amniga ay qaadan jireen in sidoo kale aan mamnuucnay aan magaalada lagu wadan sidoo kale waxaan ku guulaysanay ciidamada aan isku dhafanno xoogga dalka ee ka kooban militariga boliiska iyo nabadsugadda oo si wada jir ay ugu shaqeeyaan xasilinta magaalada muqdisho waxaa intaas ku dari lahaa alle mahadiis ah aan anagu mahadcelinaynaa in haddaan soo qaadanno dhacdooyinka dhici jiray bisha juulaay agoosto haddaan ka soo bilaabo 2013 waxaa dhacday in un-ka qarax lala beegsado sidoo kale 2014 maxkamadda la galo sidoo kale waxaan ka hadlaa bisha juulaay sidoo kale 2015 hotel desir la ataago sidoo kale 2016 elborg la ataago waa la mahadiis 2017 in wax qarax bisha juulaay hal qarax uu ka dhaco oo baawar lasoo dhigay waddada maka almukarama marka waa dareemi kartaan isbeddelkaas weyn sidoo kale bisha juulaay oo agoosto aan caawa aan fadhino hal qarax oo la fashiliyey ciidamada oo gaari maka almukarama lasoo dhigo aan qofna wax ku gaara aan la mahadiis waayaa dhacday marka waa dareemi kartaan isbeddelka ay gaartay xukuumaddan waana intaas alamahadiis waxaanu isku dayaynaa in intaas kasii laba laabno maahan hadafkeena hadafka dowladdana ma ahan magaalada muqdisho oo keliya waa ku tegi doonaa magaalada magaalooyinka kale ee waddanka waxaan rabaa sidoo kale inaan hoosta ka xariiqo wasaaradda amniga waxay ansixisay ama golaha wasiirada ay geysay laba sharci sharciga koowaad oo la dagaalanka argagixisada sidoo kale sharciga xakamaynta hubka marka ma ahan hadafkeena keliya inaan aan ka shaqeyno amniga sidoo kale waxaan ka shaqeynaa wasaaradda si horumar lahayd in sida loo heli lahay sharci ka dhexga dalkan marka labada sharci waan gudbinay baarlamaanka loo gudbiyey marka waxaan ka rajaynaa baarlamaanka federaalka soomaaliyeed iyo aqalka sareba inay labada sharci noo soo dejiyaan si oo waddanka looga helo kala dambeyn xakamaynta hubkaoo kale sharcigan waddanka inuu quseeyaa sidoo kale la dagaalanka argagixisada sharcigaas inuu quseeyaa marka sharcigaas wuxuu kaabayaa sharciga isgaarsiinta marka masaaradaha waa isku wada laabtaan waana mahadsan tihiin waqtigoo gaaban dartiisa waxaan fursad siinayaa agaasimaha hay-addana oo isugu danaysa mamaasitiin aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirka markan waxaan u malaynaa dowrkii saxaafadda ayaa lasoo gaaray mudane ra-iisul wasaare waa tahay waxaan siinayaa agaasimaha hay-addana mas-uuliyadda qaranka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mudane ra-iisul wasaare golaha wasiirada ee sharafta leh asxaabtiida baarlamaanka ee aan meesha fadhiisaan u joodo dhammaan baxda saxaafadda waa idin salaamay asalaamuka calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan rabaa inaan idiin soo koobo dabcan waxaan rabaa inaan warbixinada ka siiyo guud ahaan howlaha ammaanka iyo horumarada laga gaaray waxaana ila tahay in milqaati madoonta ay tahay 9-kii cishee lasoo dhaafay in xaaladda amni ee magaalada muqdisho iyo nawaaxigeeda ay wax badan iska bedeleen kadib markii la aasaasay ciidanka loogu magac diray ciidanka xasilinta magaalada iyo xakamaynta hubka ee magaalada muqdisho kuwaas oo hormuudka ahaa inay fuliyaan howlihii loogu talagalay xasilinta ee magaalada muqdisho howlgalladoodana waxaa indha u ahaa xuuraan iyo sirdoon ciidankaasu wuxuu si joogtaa ugu baacsanayay cadowga goobaha ay ku gabadaan ee gudaha iyo daafaha iyo bannaanka magaalada muqdisho taas oo horseeday in si muuqata uu hoos ugu dhaco weeraradii iyo waxyeeladii argagixisadu ay ka geysan jirtay magaalada muqdisho weeraradaas oo isugu jiri jiray weerar isqarxin iyo dagaal bambatuur dilal qorshaysan baad shacabka si joogtaa loogu geysto waxaan aaminsanahay in howlahaasu ay hadda aada u yaraadeen waxaa kaloo la socotaan in khataro joogtaa cadowga ay ugu amaan jireen eraboorka magaalada muqdisho hoobiyaal ay ku garaaci jireen
madaxtooyada si joogta u soo beegsan jireen, hubyaal ku garaac jireen. Waxay taasuna ay dhammaantay kadib markii ciidankan xasilinta la aasaasay. Ciidamada xasiluntu waxay si joogta ugu howlgalaan isgoysyada xaafadaha iyo luuq kasta ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxayna si joogta u soo qabqabtaan hub, miinooyin iyo dagaalyahanna Al-Shabaab ah. Waxa xoogaystay tirada dadka la soo qabto, argixisada loo soo qabto. Waxa xoogaystay dadka isku soo dhiibaya dowladda ee danaynaya inay ka soo baxaan Al-Shabaab, ha noqoto dabaqada dhexe iyo dabaqada sare iyo dabaqada hooseba. Waxa runtii hoos u dhacay in cadowgu si xura ugu howlgalo magaalada Muqdisho, ama ha noqoto isagoo hubaysan ama isagoo qaraxi fulinayaba. Waxaad la socotaan hadday qaraxi fuliyaanna ama dhibaatooyin isku dayan in dhibaatooyinkaas la yareeyo. Waxaad la socotaan intii aan howlgalkan bilownay ilaa 10 qarax oo muuqda inaan ka hortagno, oo ay ku jiro kii hooyooyinka oo 15-kii May loogu talagalay in lagu carqaladeeyo fantasiyii 15-ka May. Waxaa ku jiray kii magaalada maxalli jiray xaafadda Madiina. Waxaa ku jiray weligeen ma arkin, ma dhici jirin in siinka dheer qarax uu ka dhaco. Taasna waxaa sabab u aheeday in lagu hor istaago cadowga in ay qarax la soo galaan, haddii faraha hortooda wax ka baxsadaanna si xikma ku jirto loo kontroolo. Ama ii sheeg maxaan ku dhahaa cadowgaas waxyeeladiisa loo kontroolo. La socotaan dhowrkii qarax ay isku dayeen jidka ama kale makarama inay isku dayeen in waxyeelada shacab ka soo gaartay ay aada u hooseysa marka loo fiiriyo kuwa harato. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in howlaha sirdoonka aad loo kordhiyey si tartiib tartiibana indhalaanti aan uga baxayno, oo hadda aan naqaano qaabka cadowgu u dhisan yahay, aan naqaano sirdoonkiisa, aan naqaano goobaha uu degan yahay, aan naqaano tirada cadowgiisa, aan naqaano sida uu isku maamulo. Marka taasna waxay u sahli doontaa in si fudud loo weeraro loogana adkaado cadowga haddii Ilaahay yiraahdo. Shacabka Soomaaliyeed markan fiiriyo guud ahaan kalsoonida dowladda iyo ammaanka uu ku qabana waa soo taraysaa. Waxaan ku dhahaa dowladdana waxaan ugu mahad celinayaa sida joogtada ah hoyli howlbale ee ciidamada ay gacan u siiso, inkastoo aan weli dareensannahay heerkii taageere aan u baahnayn inaanan weli helin. Laakiin mudan ra-iisul wasaare, adiga xukuumaddaaduba runtii ciidanka moraalkiisa iyo daryeelkiisaba guud ahaan aad uu u fiican yahay. Waxaan rabaa oo kale aan rabaa inaan sheego qorshaha ay tahay muddada soo socota inaan sameyno aniga iyo tiimka xasilintaba. Balaankiin wuxuu yahay qorsh 6 bilood ee soo socota, labada shabeelle iyo magaalada Muqdisho ammaan la ysku hallayn karo inaan ka dhisno, inaan ka hagaajino. Aniga waxaan aaminsanahay howlaha ammaanka in la fuli karo oo laga shaqayn karo, laakiin dayacaad ay jirto. Waxaan jecelnahay dayacaddaas in laga baxo. Haddii Ilaahay yidhaahdo gurigan tiro la'aantiis ma shaqayn kare, waxaan rabnaa inaan u gudubno gobollada, khaasatan kuwa caasimadda xiriirka la leh sida shabeellada hoose, shabeellada dhexe, Baay, Bakool, Hiiraan, oo ammaan waddan oo laysku hallayn karo, isku xiran, oo aanan ahayn hal bugca keliya focus kala saaraya, laakiin si caama loo eegaayo ammaanka. Taasna waa insha allahu dhismihii ciidamadana waa noo socdaa, qorshayaasiina waa noo socdaa, mar dhowna waa fuli doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Oo markaas laga saaro adduunka kalsoonida darada uu ku qabo dowladda uu leeyahay, laguma aamini karo inay ammaanka hanato ama soomta 20-ka kuna yacni aan bilowno inaan anagu ammaankii la wareegno. Tan kaleeto la rabana de jileeca dowladda laga tumaayana laga baxo haddii Ilaahay yidhaahdo. Meesha annaga culayskana haysta ra-iisul wasaare keliya ma ahan shabaab, cadowga dowladdu waa badan yahay. Kow waxaa ka mid a qabyaaladda, waxaa ka mid a qaybsanaanta iyo qoqobnaanta, waxaa ka mid a awoodda dowladdu aan la aruurinaynin xilligan markaanoo kale lagu jiro. Waxaa la rabaa urursanaan dowladnimada iyo awoodda inay jirto. Waxaa ka mid a ii sheegeen shacabka Soomaaliyeed oo mar kasta aaminsan dowladdii cusub ee timaadaba xilli kooban inay dhaqdhaqaaqays kadibna ay niyad jabaysay howlaheeda hoos u dhici doonaan. Insha allahu taasna aysan dhici doonin. Aniga iyo didiil ay muuqata haddii Ilaahay yidhaahdo, ammaankuna insha allahu waa ka sii rayn doonaa, gobolladu ku fidi doonaa, ciidamada inuna si joogta ayay kalsooni u heli doonaan, cadowguna si joogta ayuu u niidjabi doonaa, guuldarana insha allah uu soo wajoon doontaa. Wixii hadda su-aalaha ka yimaadana waa ka jawaabi doonaa. Mahadsantiin. Waa tahay in yaroo kooban waxaan ku soo gabagabaynaynaa wasiirka cadaaladda
waad aragteen amnigii howlihii la qabtay cadaaladii dabcan dad badan baa isweydiinaya inuu isagana laba kelimo ka yidhaahdo wasiir soo dhow بسم الله الرحمن الرحيم رئيس الوزراء قلها وزيرة إيو قيبها ورباهين تهالك نلجوغ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل عدالة هدالي يرهضو وحي قلي سامير كاستو ماركو ورئيس ورباهين تمانت نلجوغو عدالة نفتو هذا أيغا ويسو قلي سا قلن كوض وأمانو قول كوض وأمانة هدي ساس لوس ما يني نوحاوي عدالة دراي سوق على صورة تاس إن قاتان وان جعل هاي أنا جانا وزير ذا يودت كمسؤولين تمشي كهالي يو هي يو إنك أن مثلنا يو أرمها كهالني واجبات كنسارة نا أي جانا وحاوي عدالة ذا وين قال إيسا براي من استاجن أو وين يهاي عدالة ذي كلي وسوق على إيسا أنا جانا إن ساس سوق هذانو yan jacalahay wax yar hadaan wasaaradda aan ka hadlo halkan waxa lagu sheegay shuruuc badan oo ma aragtay golaha wasiirada la keenay waxaan ilaahay ku mahadcelinayaa inaan ka sameeyney wax shuruucda qorto wasaaradda cadaalad waxaasna waxaan sameeyney markan aragnay shuruucda dalka inay dad ajaanib ay qorayaan magaalooyin kale aan lagu qoray واحد أصبح أهير قشي إن هذا دي بيقسكو سميان مسقرين لح إتوان شرعي وبدأ ذو هذا اللي قولا وزيرة أو كجرو شرعي إزقار سنتو هذا وزيرك كهالله وحانا قوان سنة شروع ذا دالك إن لغو قرو دالك أفصومالينا لغو قرو وزارة ذا هنا أيسو قدبيان لحاشاها شرعي شعبك dadweynaha Soomaaliyeed ay lahaadaan wasaaradda dib u habeyn baan ku sameeynay si fiican bay u shaqeynaysa waxyaabaha na hortaagan oo aan rabno inaan sameeyno oo weliina aan ku gudo jirno waxa ka mid ah ugu muhiimsan golaha adeeg garsoorka inaan sameeyno oo arintaas aan ku mashquulsanahay waxaan kale ku mashquulsanahay maxkamadda dastuuriga oo dalkan u baahan yahay inaan sameeyno waxaan diyaarinay sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa hadda hanta dhowraha sheegay gudigaasna inaan sameeyno asagana waan ku tala jirnaa waxaan ku tala jirnaa inaan diyaarino macad oo lagu tababaro garsooriyaasha iyo qareenada dalka arintaasna waan ku tala jirnaa waxaan ku tala jirnaa oo hadda meel gabagabe anoo marahayo xafiis lagu magacaabo xafiiska cabashooyinka dadweynaha iyo tala bixinta oo loo baahan yahay shacabka oo dhabaateysan inay tagaan talabixina ay helaan xafiiskaas oo aan rajaynayno inay ka soo bixi karaan meel oo lagu xaliyo khilaafaadka iyadoo maxkamadaha gaarin xafiiskaasna wuxuu caawin doonaa insha Allah maxkamadahana dib u habeyn baa ku socota waxaan ogaanay in aan u baahanahay cilmi badan iyo aqoon badan inaan asiino garsooriyaashan ee maxkamadahan waxaan aaminsanahay wax hadda noo dhisan inay meel fiican laga bilaabo ay yihiin wixii aan noo dhisan hadda aan qaadano tababarno wixii la hagaajin karana la hagaajiyo taasna waan ku tala jirna waxaan kana ku mashquulsanahay dalka maadaama oo federaal uu galay nidaamkii garsoorka oo dalku ku shaqeyn lahaa ee dowlad goboleedada hadda ay jiraan nidaamkaasna asagana wada tashigiisa noo socda marka jaamacooyinka iyo kulliyaadka oo lagu barto shuruucda dalka waxaan rajaynaynaa in xiriir weyn la sameysano waxaan dareemayaa labadan bari in kulliyaadka shuruucda lagu barto ay aad hadda mashquul u noqonayaan oo garsoorka hadda loo soo jeestay waxaan kula talinayaa dhalinyarada dalka joogto inay bartaan shuruucda khaas ahaan shuruucda badda oo hadda aan dareemayo in dad badan ku jirin inay ay bartaan marka wasaaradda waxay diyaar u tahay inay dhisto oo la dagaal diyaariso shuruucda dalka institutionadiisa lagu dhisi lahaa hoggaanka ra'iisul wasaaraha oo arintaasna aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa arintan kale oo la dagaalanka musuqmaasuqna dabcan arrin muhiim ah waay
insha Allah waan kala shaqeyn doona hanta dhorka sharagaasi loo dhameystir laha wa mahsantina assalamu alaykum wa rahmatullah wasiirka cadaaladda aad buu mahsan yahay waxaan u maleynaa markaan xukuumadii wixii ay qabatay way noo sharaxday dhamaanteen shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogana uu arkay barnaamijkan bil kasta la qaban doono magaciisa waxa la yiraahdaa maqal dadkaaga dadkii wixii ay qabeen cidii laga maqli lahaa waa saxaafadda caawa halkan joogta iyagii ayaan markan aan bilaabi doonaa su'aalihii ay weydiin lahaayeen xukuumadda ugu horreeya ra'iisul wasaaraha in ay su'aalahoodii bilaabaan marka waxaan jecelnahay qaabka aan su'aalaha u samayn doono waxaan wici doonaa idaacad kasta ama telefishin kasta qofka ka socdana mikrofoonka halkiisa loogu geyn doonaa markaas ayuu su'aasha uu qabo u soo gudbin doonaa madaxda qaranka ugu horreeya ra'iisul wasaaraha oo halkan jooga marka aad baa u mahadsan tihiin Somali Cable TV-ga la yiraahdo ayaan jecelnahay inaan ku bilowno mikrofoonka u dhig. Marka hore magacaaga iyo ku bilow. Bismillaahirrahmaanirrahiim. Magacaygu waa Xasan Sheekh Axmed Cadde. Waxaan ka socdaa telefishinka Somali Cable. Aad baan horta idinka mahadcelinayaa wararka quruxda badan ee dowladda iyo xukuumadda. Waatay okay aad baan ra'iisul wasaar adiga iyo xukuumadaada horta markii hore idinku mahadcelinaya runtii waxaan abaarayaa amaanka sida wasiirka amniga wasiirka kaantaniga iyo taliyaha gudda way joogan amaankeena ka shanqariyeen wax walbana ma ugu horeeya marka waxaan su'aasha koowaad ka dhigayaa mar hadii amaankii laga hadlay horta xukuumadda xaqeed digantaa ko hukoomadu ma waxay degantaa madaxtooyada agaarahooda iyo taliyaha ciidanka iyo kulli maalkaaba degayeen masayiga laftirkooda dadweyne ku dhex jiraano magaalada dhexdeeda iyo maaragtay wardhiigley yaqshiid horwa iyo ayagu waa degayeen si aan ugu sicirka muxuu ahaay qiim aad u sareeya laakiin dadkii degana halkaas hadii aan wasiirki taliyihii nabad sugida wasiirka amniga aanay dadka dhexda galeen horta amnigu sidee buu yahay oo maxaa ku soo koobay xukuumadii wadada Makkah al-Mukarrama madaxtooyada iyo meelaha maxaa ku soo koobay maxay dadka u dhex gali waayay waa su'aasha koowaad su'aasha labaad waxa ay tahay ra'iisul wasaare xukuumadaada reshafal inaad ku sameysaa ma doonaysaa mar hadii warar badan ay soo baxayaan ay sheegayaan in xukuumadu meelaha qaarkood siday u abaarto ay dadku wax ka sheegayaan xukuumadu ay kala hadlayso warbaahinta warar kala duwan ay markii ay dhacda dhacdo siday u wajahayaan aanay wanaagsanayn iyo su'aashida saddexaad oo ah wasiirka ganacsigu wuxuu soo saaray in la kala tiro ganacsatada rugta ganacsatada ah rugta ganacsiga waddanka wasiirku waxaan maqlay in uusan in wasaar in ra'iisul wasaaraha xaggiisa uu ka soo baxay warar sheegaya in uu wasiirkii u yeeray ama uu arrinta inuu kala hadlo rabo ra'iisul wasaare wasiirkaagu shaqada uu qabto ama uu ku asagu qabanayo xaq ma u leeyahay sida wasiirka ganacsiga oo kale inuu awood u leeyahay in hay-adaha hoos yimaada uu macnaha uu haddii uu arko inay sharci darro yihiin inuu asagu tallaabo ka qaado waad maasantaa ra'iisul wasaare bismillaahir rahmaanir rahiim xasan cadde runtii waxaan horta aad kaaga mahadcelinayaa su'aalahaada waafiga ah su'aalahaad na weydiinayso waxay u muuqdaan inaad runtii tahay nin aad xoog ugaal u ah gaar ahaan su'aalaha qaarkoodna waxaan u arkaa inay qayb ka tahay in saxaafadda iyo xukuumaddu ay ka wada munaaqishoodaan arrimaha amniga waa run arrinka koowaad
madaxtooyadan ku dhex jirayna mise shacabka Soomaaliyeedan soo dhex galayna amniga wax ma ka taraysaa ha waa in amniga wax laga qabtaa si xaafad walba ay u noqoto xaafad xamar ka mid ah waa in amniga wax laga qabtaa si dadka dhaqaalaha ama mushaarka soo galo ugu filnaado waa in xamar la ogaadaa inay 17 degmo tahay waa in la ogaadaa xamar inaysan ahayn jidka Maka al-Mukarrama inaa marka horta xukuumadda su'aal saasa weydiisid wasiirka amniga ee Shaandheynta iyo taliyaha sugidda wasiirada kale ay fadhiyaan shacabka Soomaalida ina daawanayaan waa arrin meesha ku jirta waa waxyaabaha nala ku cabiri doono waxaan rabaa marka inaan ku yiraahdo kow haddii Ilaahay yiraahdo markii laga baxo ciidda muddo bil gudaheeda waxaan bilaabi doonaa shaqo aan hore looga sameyn waddanka waxaa loo dayactiri doonaa ama loo dhisi doonaa ra'iisul wasaaraha guri ama dhisma dowladdu ay hore u lahayd oo aan ka dhoweyn halkan oo ah xaafadaha magaalada Muqdisho mid ka mid ah taasi waxay ka jawaabaysaa su'aashaadi ahayd shacabka ma soo dhexgelaynaa ha ra'iisul wasaarahana diyaar u ah inuu bilaabo haddii aan nahay golaha wasiirada kama naf wanaagsanayn shacabka Soomaaliyeed waa inaan shacabka dhexgalnaa si amnigu u wanaagsanaado waa kugu hambalyeynaya su'aashaas wanaagsan oo weydiisay arrinka labaad in dowladda aan isku Shaandheyn ku sameynayo adigaan kaa maqlay waa ku mahadsan tahay inaad ii sheegtay inaan dowladdeyda rabo inaan isku Shaandheyn ku sameeyo marka maanan ogeyn anigu laakiin maadaama haddaad ii sheegtay waxaan ku leeyahay maya ma jirto isku Shaandheyn aan dowladdeyda ku sameynayo su'aashuna waxay tahay horta kow dowladdu lix bilood xukuumaddu lix bilood ma dhamma ra'iisul wasaaraha keliya lix bilood jooga waxaa loo baahay horta wasiiradii aan la samaystay qorshihii aan kula xisaabtamayay markii ugu horreeyaan la kulmay waa inaan cabbiraa horta shaqooyinka ay qabteen hadafkii ay dhigteen oo ahaa ma gaarayaan hadafka isagaa mise maanay gaarin shacabka Soomaaliyeed ballanta ay ka qaadeen ma fuliyeen sidaas daraaddeed waxaa horta muhiima in wasiirka la siiyo fursad uu ku shaqeeyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed waayahan dambe ayaa wuxuu noqday in wax la dumiyo inay sahlan tahay in wax la dhisana ay dhib badan tahay hay-ad la dhiso aad ay u dhib badan tahay waxaa marka muhiima horta in shacabka Soomaaliyeed ay dul qaataan haddii aad beer abuurto waqti qaadanaysaa inay miro kuu soo baxaan haddii dowlad laga shaqaynaya khalad uu dhacayaa laakiin waa sababta aan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare u leenahay waa sababta haddii aanu khalad dhacayn haddaan hoggaan loo baahnayn maba shaqaynayn aniga madaxweyne farmaajo iyo wasiiradu marka wasiirada dhinaceeda uu daldalool ka yimaadana cidda laga rabo inay xalliso waa aniga iyo madaxweynaha dalkani wuxuu u baahan yahay in laisu dulqaato cidda ugu badan oo dulqaadka ugu badan laga rabana waa madaxweyne farmaajo kan ku xigana waa aniga intiina kalena waa laydinka rabaa dulqaadkaas mar walba oo dhibdhaco marka waxaa muhiima inaan meel daad u baahan aan gaas lagu shubin waa inaadan gaas ku darina idinkuna haddaad tihiin bahdiina saxaafadda meel daad u baahan waay kulligeen mas-uuliyadaan wataa waa run marmar way dhacaysaa in dowladdu waa dowlad aad u weyn xukuumaddu waa xukuumad ballaaran waxay rabaan inay shacabka Soomaaliyeed la hadlaan marmar inuu kada hadal yimaado way dhacaysaa su'aashu waxay tahaa laakiin marka ay dhacdo maxaan yeelaynaa ma ka aamusaynaa mase xal ayaan u raadinaynaa waa aragteen inaan xal u raadinno dowladdu ma soo jeedaa haa wixii dhacoo khalada ma saxaysaa haa qorshihii ay soo bandhigtay ma fulinaysaa haa waxaa kuu soo haray rugta ganacsiga waa run rug muhiima
ganacsatada Soomaaliyeed waa muhiim waqtiga dalku markuu soo baabay ganacsatadu waxay soo gaarsiyeen dalkan meel wanaagsan waqti waxaa jirtay dawladduna ay aad u daciif u ahayd ama dalku aanu dawlad lahayn oo ganacsatadu ay iyaga kaligood ahaayeen adeegyadaashii bulshada Soomaaliyeed waqti waxaa jirtay aan si kale loo noolaan karin oo hal qof oo ganacsataa intuu diyaarad xamar ka raaco diyaarad weliba aan waaga aad u wanaagsanayn uu u soo adeego 30-40 qof isagoo malaayiin doolar geynaya waddan kale waxay ku guuleysteen hal shay oo meelaha kale ka dhinneed waagaas waxaa la yidhaahdaa ammaanada in lays aamino ayay halkaas ku soo gaareen annaguna waan ka bararnay haddii rugta ganacsiga dhexdeeda daldaloolo ay ka jiraanna waa la xalinayaa haddii dowladda looga baahan yahay inay xallisana waa la xalinayaa rugta ganacsiga dalka Soomaaliya muhiim ayay u tahay waa lala shaqaynayaa waa lala dhisayaa hadduu khalad jirana waa la xalinayaa sidaasaan qalbiga kugu qabo jiraya waxaan rabay su-aasha koowaad oo ah bulshada ma la dhexgalaya inaan wax yar ku daro si aad maqlayseen markaan idinla hadlay waxay ahayd xukuumadda markaynu nimid ra-iisul wasaaraha wuxuu nagu amray wasaarad kasta halkay deganayd inay ku talagashay inay u guurto oo bulshada la dhexgalo hadday ku taalo yaqsidna waa inay qorsheeyaan yaqsid inay tagaan saa idin sheegay wasaaradda boosada isgaarsiinta iyo technologiyada 27 kadib madaxtooyadee ka guurtay waxay degtay halkii ay deganayd oo ah boondheer iyo shibis meesha iska galaan halkaas ayaynu ku shaqaynaa waxayna ka mid tahay waxyaabaha adeega lagu gaarsiinayo bulshada iyo inaan bulshada dhex tagno oo dhexdeeda aan tagno marka waa qorshe jira waa qorshe socda bilowday hadduu ilaah yiraahdo si la mid ah saas oo kale wasaaradda gaashaandhiga dayactirkeedi waa dhammaystirmay xafiisadii waa la qalabeeyey beri subaxdi waa kugu qaabili karaa saacadu haddaad diyaar u tahay in xafiiskaa timaadid aada u maasanta sidaas si la mid ah wasiirka gaashaandhiga wasiirka qorsheynta oo hadda naga maqan ra-iisul wasaaru waa ogyahay dhaqaalihii waa diyaar doraadan tagnay injineerada la geeyey garoonkii istaadi muqdisho hoteelkii istaadi muqdisho wasaaraddana dhinacaasay mari doontaa haddii allaha oo dil ogolaado bismi illahi raxmaan raxiim allahuma sali calaa sayidina maxamed alah saxbi wasalam waxaan cayidinayaa jawaabta xasan cadde saaxiibaday siiyeen oo ah xukuumaddu shacbiga ma ku dhex jirtaa mase dhex salaysa waxaan ku raxsanahay jawaabtay bixiyeen saaxiibaday wasaaraduhu qaarkood waxay ku shaqeeyaan meel ka baxsan madaxtooyada wasaaradda maaliyaddu waxay ku shaqeysaa xaruntii dhexe ku taala shangaani runtii waa dhisme u qalma amni ahaan iyo shaqo ahaanba waxaan u malaynayaa sida saaxiibaday sheegeen xasan ma soo boqon kartaa aada iyo aada bay u mahadsan yihiin ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha golaha wasiirada markan waxaan siinayaa TV la yidhaahdo Som News ama Somali News ra-iisul wasaare adiyo xukuumadaaduba waad salaamatihiin dhammaan iyo bahda saxaafadda ee halkan ku sugan waxaan rabaa inaan laba su-aal idin weydiiyo waxaan rabaa inaan laba su-aal idin weydiiyo oo ah ra-iisul wasaare ugu horeyn anoo ku mahadcelinaya sida quruxda badan leed su-aalaha uga jawaabayso runtiin aan la dhacay guddigii musuq maasuqa iyo guddigii dastuurka guddigii xaquuqul insaanka ee horey loo magacaabay maxay u shaqaynaa yihiin kow maxaase ka damacsanta tan labaadoon rabaan ku weydiiyana waxay tahay ra-iisul wasaare waxaan ku wareeray oo aan rabaa inaad iga jaahil bixiso wasaaradaha qaar agaasimayaasha guud waxaa xilka ka qaada wasiirka yaa xaq u leh inuu agaasimaha guud xilka qaado ma wasiirka ma madaxweynaha mise ra-iisul wasaaraha aad baad umaadsanta ra-iisul wasaare
guddiga wasaaraha ii igmaday raalli ahaan ma jirin guddi madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka sharcigii guddiga haddaa la gudbiyey markiias kadibna waxaa lagu dhisayaa haddii allaah oo dalo ogolaado markii sharciga soo dhammaystirmo oo baarlamaanka kalsoonida siiyo sharcigaas oo laga doodo kadibaa guddiga xuquuqul insaanka la dhisaya. Guddiga masuqmaasuqa mar la dhisay, xaalad jirtaa lagu sameeyey, laakiin had isagana sharciga la dagaalanka masuqmaasuqa ansixinta baarlamaanka kadib ayay ku dhismi doonaan guddiyadaas. Waa mahadsan tahay maxaa la yidhaahdaa inaad wasiirada u timaadaan ood su-aalo weydiisaan maalin walba way fiican tahay, sababtoo ah shaqada guri ay leeyihiin ama dowlad wanaagay ay wax ka taraysaa. Sida ay sheegtay wasiir Khadiijo, guddiga xuquulistaanka haddaa lagu guda jiraa dhismihiisa. Waa ogtihiin waa la xayeysiiyey, shacabka Soomaaliyeeda loo soo bandhigay, waxaa socdaa in la isu keeno guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Aad sheegtay isagana soomaaha lama dhisin weli, laakiin waa in sharciga baarlamaanka la geeyaa, wuuna hor yaallaa, la soo ansixiyaa. Markii la soo ansixiyo kadib ayaa haddii ilaah yidhaahdaa iyadana si cadaalad ah ummadda Soomaaliyeed looga hor dhisi doonaa. Guddiga dastuurka wuxuu ahaa guddi naga horreeyey oo jiray. Shaqadii dastuurka waa aniga idiin sheegay inay bilaabatay lixda bilood ama sanadka soo socotana la dardargeli doono. Waxaan hadda bilownay geedisocodkii dastuurka. Waa ogtahay guddi baarlamaanka ayaa jira labada aqal ka kooban, oo aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka. Waxaa jira wasaarad ka shaqaysa, waxaa jira guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, waxaa jira dowlad goboleedyada oo iyagana laga rabo inay ka heshiiyaan ama qayb ka noqdaan sida looga heshiin lahaa awood qaybsiga, si loo soo dhammaystiro geedi socodka dastuurka. Waa arrin u baahan shaqo badan, laakiin aan rabno inaan bilowno geedi socodka shaqadaas iyadoo dadka Soomaaliyeed oo dhan haddii ilaah yiraahdo aan ka qayb gelin doono. Su-aashaada ku wajahan agaasimayaasha guud ama xogeyaha joogtada ah, yaa xilka ka qaadi kara, yaan ka qaadi karin? Horta waxaa ka horeysa, waxaan dareensanahay in waayihii lasoo dhaafay sideedaba anigu intaan ra-iisul wasaare noqday, inaan shacabka Soomaaliyeed hortooda ka qiray inaan ku shaqayn doono ahmiyaddii ahayd dalkan in laga hirgeliyo isbeddel. Sidaas daraaddeed ayaanu madaxweyne ama ra-iisul wasaare ilaa hadda agaasimo u magacaabin, sababtoo ah markii aan baarlamaanka tegey oon ka codsanayay in la isiiyo codka kalsoonida, waxaan u sheegay mustaqbalka ay ku shaqayn doonto wax la yidhaahdo karti iyo hufnaan. Agaasimaha guud ee wasaaraduhu waxa uu la mid yahay dhakhtar ama injineer. Waa qof xirfad leh oo loogu talagalay wasaaradda inuu kala wado. Haddii aad dhakhtar aadaysid adigu, gabadha su-aashii weydiisay oo Som T V ka socota, kama fikirtid dhakhtarkaas qabiilkiisu yaa waayo? Haddaad guri dhisanaysidna kama fikirtid? Waxaad ka fikirtaa dhakhtar fiican ma yahay mase ma aha, sababtoo ah waxaad rabtaa caafimaadkaada inaad ku dadaasho. Soo sidaas ma aha. Waxyaabaha aan u baahannahay waxaa ka mid a marka agaasimayaasha guud inay ahaadaan dad xirfad leh oo lagu soo xulay aqoon iyo karti iyo hufnaan. Waxaan marka shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa caawa, ballantii aan qaaday markii aan baarlamaanka hortagay oo ahayd in dadka mustaqbalka shaqayn doona lagu soo xuli doono karti iyo hufnaan, inaan ka dhabayn doono. Waa la xayeysiin doonaa 26-ka agaasime. Waxaa loo saari doonaa guddi wasiiro iyo dad xirfadlayaala oo ka socda bulshada Soomaaliyeed. Si hufan oo furan ayaa loo shaqaalaysiin doonaa, waxaana la siin doonaa dadka ugu mudan, ugu aqoonta fiican, dalkaana hore u dhigi doona. Dalkan isbeddel u baahan yahay. Isbeddelku u baahan yahayna wuxuu u baahan yahay in dad Soomaaliyeed ay u diyaar garoobaan kuna dhiiradaan. Waxaan idiin ballan qaadaya marka, sida hadaayaan idiin sheegay,
haddii madaxweynaha anigu aan joogno bil ama laba ama maalin ama laba inaan ka shaqayn doono inaan ilaalino hammiga iyo qabka ummadda Soomaaliyeed siyaas daraaddeed ayaan iyadana waxaan yeeli doonaa haddii Ilaahay yiraahdo inaan soo qorno agaasimayaal lagu soo doortay karti iyo hufnaan markaas iyada lafteedana waxaa lagu dabaqi doonaa sharciga cidda shaqaalayn karta iyo cidda shaqada ka qaadi karta si jahwareerka dalku uga yaraado waa maadsantaa waa tahay aad baad umahadsantahay mudane ra-iisul wasaare sidaan horay u sheegay saxaafadda halkan joogta waxay isugu jirtaa kuwo gudaha ah iyo kuwo ka socda dibadda haddii ay yihiin telefishinno caalami ah iyo wakaalado war marka waxaan jecelnahay inaan isku dhex wadno markan waxaan siinayaa telefishinka aljaziira oo ka mid ah tv-yada caawa halkan jooga oo jecel inay su-aalaha ka qayb galaan wakiilkooda ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha golaha wasiirada aad baan ugu mahadcelinayaa chanskana siiyey inaan su-aalo weydiino su-aasha koowaad ee aan rabaa inaan weydiiyo waxa weeyaan waa mid la xidhiidha arrimaha amniga tusaale ahaan oo kale waxaa jirta ciidamada xasilinta magaalada muqdisho in far badan waxaa dhacday marka gawaarida la joojiyo waxa looga odhanayaa keen sharcigii dowladda dadka muqdisho joogana inta dowladda u shaqaysa iyo inta iska socoto wax badan dee inta caadiga ee danahooda gaarka ah ee ku faafa marka pointigaas runtii waa arrin ma bolosi aad ugu tala gasheenba mise waa arrin u baahan dee dhaca si khalada ku dhaco u baahan in laysku baraarujiyo su-aasha kale aan qabaa waxa weeyaan abu masuur roobo waxaa la yidhi dowladda ayuu isu soo dhiibay waxaanu ka soo baxay al-shabaab haddana waxaa la yidhi wuxuu dowladda kula jiraa wadahadal marka ma garabba nooca wadahadal ee uu idinla gelayaa la ninkan waabay soo dhiibay dowladda shandiheeda waa la yaqaanaa meesha u socoto waa la yaqaanaa meesha ka timana waa la yaqaanaa nooca wadahadal eed abu mansuur kula jirtaan waa maxay su-aal ishiyo hadda taagan baan rabaa inaan ku dhex darsado ururka onlf wuxuu soo saaray bayaan saxafiya uu sheegayo in cabdikariin sheekh muuse la yidhaahdo laga soo qabtay magaalada gaalkacyo cadaado la keenay muqdisho la keenay ethoobiya lagu wareejiyay waxaanay leeyihiin dowladda soomaaliya wareejisay marka chanskan ka faa'iidaysay ina caawa la joogaa gadaashiina laydinma xaman kare hadda noo sheega waxa aad ka qabtan arrinkaas waa mahadsantihi waaye bismi illahi raxmaan raxiim waxaan jeclaan lahaa inaan ka jawaabo arrinka ah ciidamada xasilinta oo weydiiya taasaryaal dowlo arrinkaas waa annaga nafteeda isweydiinay siyaasad dowladeedna ma ahana waa wax iska yimid haddii ilaahyana masaxayna insha allah inay qalad tahaan annaga baa noo muuqata laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan u sixi doonaa haddii ilaah yidhaahdo arrinka la xidhiira sarkaalka la sheegay inuu onlf yahay ee dowladdu wareejisay sidaad la socotaanba arrinkaasi waa arrin oo xasaasi ah oo ay tahay waqtigeeda iyo goobteeda in looga jawaabo anigoo afduwaaya dowladda waxaan jeclaan madaxda qaranka waxaa la yidhaahdaa hay-adaha sirdoonka u taliya marka hadduu naafduubay waxaan isagaa noogu xog ogaalsan dalka amnigiisa arrimihii amniga isagaa kaaga jawaabay arrinka wadahadalka ayaa igu soo hartay su-aasha wadahadalka waa run mukhtaar oogo wuxuu joogaa xamar waxa uu yimid ciidamo soomaaliyeed ayaa soo waday oo uu gacantooda ku soo waday iyagaa keenay iyagaa diyaarad soo saaray waxaan rabaa horta inaad ogaataan in abu mansuur aanay nagala shaqayn qof ajnabiya inay noo keento waxaan rabaa inaad ogaataan dad soomaaliyeed ayaa diyaarad intay qaateen oo ciidan qaateen oo howd ku tageen ciidan soomaaliyeed ayaa horta keenay xamar soomaaliyeed waxaa u muhiima marka qof waa inaan ka fikirnaa sideebaan uga faa'iidaysan karnaa mustaqbalka
iyo dawladdu waxay ka wada hadlaynaa ama aan rabnaa inaan ogaano khibradda uu leeyahay waxa uu soo maray xaaladda ay ku sugan yihiin qoladii uu ka soo baxay ama meesha ay taagan yihiin arrimaha amniga sidee buu dawladda soomaaliya gacan mustaqbalku wa siin karaa dawladdu waliba waajib ku ah inay eegto fursad walba ay uga shaqayn karta arrimaha amniga wadahadalkaasi waxa uu lugta ama salka ku hayaa in la baaro ama la raadiyo sidii aan ku heli lahayn qaab aan uga faa'iidaysano cid walba markii uu soo dhammaado wadahadalkaas isaguna maadaama hadda aan ku heshiinay inaan bishiba mar kulanno bil walbaan idiin soo baldhigna waxqabadkeenna su'aalahan aad rabtaan aadna weydiisaan annaguna su'aalahan idiin qabna adin weydiin doonaa marka aad naga dhamaysataan ayaad haddii ilaah yiraahda idinkugu soo bandhigi doonaa waa wadahadal ku salaysan danta dowladda soomaaliyeed iyo danta amniga ummadda soomaaliyeed waa mahadsantihiin aad baad u mahadsan tahay mudane ra-iisul wasaare markan waxaan siinayaa b b c da oo nala joogta caawa su'aalaha ay ugu talagaleen ra-iisul wasaare waa mahadsan tahay magacayga waxaa la yihahdaa ibraahim maxamed aadan wasiirada kale iyo saraakiisha kalena waa salaaman yihiin iyo dhammaan bahda saxaafadda kulankan saxaafadeed aad qabateena waan kaaga mahadcelinayaa ma badin doona su'aalaha laba su'aalood oo keliya ayaan ku weydiin doonaa su'aasha kuwaad waxay ku saabsan tahay arrinta ku saabsan muranka khaliijka dowladda soomaalidu go'aan cad ayay ka qaadatay oo ah inay dhexdhexaadka tahay muranka u dhexeeya qatar iyo dalalka kale sacuudiga isu taga imaaraadka carabta baxrayn iyo masar go'aankaas waxaa ka soo baxday in dood laga keenay maamulada qaar puntland iyo hirshabeelle waxay si cad u sheegeen in dowladda aanay ku raacsanayn go'aankaas oo ay tahay inay garab istaagaan sacuudiga iyo imaaraadka dowladdu maxay ka qabtaa aragtida maamulada puntland iyo hirshabeelle madaxdooda ee ku aadan arrinta muranka qatar iyo dalalka kale su'aasha labaad waa su'aal dad badan isweydiiyaan waa markii ugu horreysa madaxweyne soomaaliyeed uu noqday madaxweyne wata baasboor ajnabi ah waa maraykan sidaasoo kale prime ministerka dalku waa norwijiyaan guddoomiyaha baarlamanku waa norwijiyaan kale wasiirada garbahaaga fadhiya in badan oo ka mida iyo saraakiisha dowladdu dhammaantood waa baasaboorro ajnabiya wataan caruurtooda waxay ku nool yihiin waddamo shisheeye sidaan ka ognaa inaa qofku markuu muwaadin waddan kale noqdo wuxuu u dhaartaa sharciyada iyo nidaamka waddamadaas sidee la isu waafajinayaa inaad soomaali tahay madaxweyne tahay ama ra-iisul wasaare tahay iyo inaad dal kale u dhaaratay oo aad shuruucdiisa iyo nidaamkiisa ilaalinaysid so conflict of interest ama wax iska soo horjeeda maaha masaalixda ay dalalkaas iyo soomaalidu ay kale leeyihiin waa mahadsan tahay ra-iisul wasaare waa mahadsan tahay walaalkay su'aalo aad u wanaagsan waaye fiiri waxaan rabaa inaan idiin ballan qaado inaan aad ogaataan inaanan dhibsanayn su'aalihiinna inaan annagaa idiin yeernay anaa hore idinkaga ballan qaaday inaad noo timaadaan su'aalana weydiisaan in su'aalo la isweydiiyo anigu waxaan aaminsanahay inay qayb ka tahay horumarinta dowladnimada ummadda soomaaliyeed madaxdii hortimaadaan aad dhegaysataan dareentaan inaad ku qanci kartaan iyada lafteeda waxaan isleeyahay waa qaab kamida nidaamka dowladnimada arrinka ugu horreeya oo ah arrimaha khaliijka walaalkii wuxuu ka socday b b c soma waxaan rabaa inaan kuu sheego waddanka soomaaliya waxa uu leeyahay dastuur dastuurkaasoo ah waxa isku haaya ummadda soomaaliyeed oo kulligeen ah ukana dhejisa aan u hiigsanno qarannimada waa astaan ka mida qarannimada soomaaliyeed waa waxa aan gadaal ugu noqonno haddii wax ay shaki naga galaan dastuurka ummadda soomaaliyeed haddii aad aragto qodobadiisa
waxaa jira shaqooyin loo igmaday dowladda federaalka. Shaqooyinkaas waxaa kuw ka ah siyaasadda arrimaha dibadda. Sidaas daraaddeed, waxaan rabaa inaan kugu nasteexeeyo marka ay madaxweynaha iyo xukuumadda iyo madaxda ee joogta magaalada Muqdisho ay gaaraan go'aan, waa go'aan dastuuri ah oo uu noo igmaday dastuurka ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, dowladda goboleedyada iyo dowladda federaalka waxay leeyihiin xiriir joogto ah, waxay shiraan saddexda biloodba mar. Waxaan ka arrinsannaa arrimo muhiima, iyadoo waxyaabo badan annaga uu dastuurku noo ogol yahay, haddana wax walba waxaan ku wadnaa talo iyo in laysku soo dhowaado. Xiriirka aan la leenahay dowlad goboleedyadana waa adiga arkay, waa xiriir aad u wanaagsan. Waa kan kallifay inaan xukuumadda dhan intaan wada aan Kismaayo geeyo. Waa kan kallifi doona inaan meel walba geyn doono haddii Ilaah yiraahdo. Waa kan kallifay inaan saddexdii biloodba aan shirno. Waa kan hadda aan kuu sheegayo oo aan lahaa lagama shaqayn karo arrimaha dastuurka haddii aan la dhammaystirin arrimaha awood qaybsiga, cidda ugu horreysoo lagala munaaqashoonayo inay iga taha. Sidaas daraaddeed, waxaan leeyahay markii horena waan kuu sheegay siyaasadda dowladda federaalku waxay ka turjuntaa danta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa soo haray arrinkii aad weydiiso ahaa madaxweyne haysta baasaboor ajnabi ama ra-iisul wasaare haysta. Marka ugu horreysa, horta waxaan rabaa inaad ogaatid annaga ani iyo adiguba waxaan nahay dad Soomaaliyeed. Maanta liiga yeeray inaan soo xiro shirka qaxootiga qaranka. Markaasa waxaan ku yeeray dadka qaxootiga noqday oo Soomaaliyeed oo 70 sano waddanka ka maqnaa, cagahay ku hayeen dal ajnabiya, qalbigooduna wuxuu jiray dalkooda. Horta marka ugu horreysa qeexitaanka maxaa qofka loo ogol yahay waxay ku xiran tahay waxa dastuurkeennu uu ogol yahay. Sharci ma tahay qofku inuu laba sharci leeyahay ama ma ahan, waa dood, waana sharci hadda sida dastuurkeennu qabo. Taas waa labo. Laakiin waxaan rabaa inaan kugu nasteexeeyo ma aha baasaboorka ama ma aha wax kale madaxda qaranka ama dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda sarsaro madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxa aad nagula xisaabtamaysaan waxa ay tahay shaqadii aad noo dhiibateen ma idiin haynaa? Ma idinkaan daacad idiin nahay mase cid kalaan daacad u nahay? Ma qabiilkeennaan daacad u nahay mase Soomaalinimadii qarannimadan daacad u nahay? Ma cid kalaan u adeegnaa mase idinkaan idiin adeegnaa? Sababta aan adiga kuugu ogolahay inaad ii timaadid oo su'aal walba i weydiisid, waxaa kaloo xasuustaa habeenkii hore aan halkan kuugu yeeray, idinkugu yeeray adigoo maatan, waxaan rabaa idinkugu yeeray inaad ila xisaabtantaana idinkugu yeeray. Marka waxaa igu tiri ra-iisul wasaare Kheyre, ama dhiiranaanta kaa badatay ama waalibaa ku haysa. Ra-iisul wasaarehe bishii ugu horreysay miidiyada waddanka inta u yeera ku yidhaahda kaalaya inaad ila xisaabtantaanan rabaa. Waa run, waa ku mahadsantahay su'aalahaas. Ugu dambeyntii, haddii su'aashu ay tahay baasaboor ajnabi iyo dalka Soomaaliya, waxaan kuugu bishaareynayaa inaan dalka Soomaaliya dooranayo. Waa tahay, aad iyo aad bay wasaaraha iyo wasiiradu mahadsan yihiin. Markan waxaan siinayaa TV-ga la yidhaahdo Kalsan TV. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, waa salaamayaa ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee halkan fadhiyo. Waxaan jeclahay inaan marka hore horto, maadaama markii ugu horreysay oo saxaafad intaan la eg oo xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre isugu yeeray, isla markaana su'aalo waadixa si live barnaamij u baxayo uusan ahayn, aad aan ugu mahadcelinayaa horta taas.
waxaan jecelahay inaan su'aal weydiiyo maadaama maalmihii ugu dambeeyey laisla hadalhayay arrin ku saabsan arrintii ka dhacday deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddaba guddi ay u xil saartay arrintaas. Guddigu waa ay tageen halkaasi. Maxay ku soo qiimeeyeen arrintaasi bal inaad caawa anala wadaagto waxyaabihii guddigaasi ay ku soo arkeen iyo weli waxyaabihii meediyaha saddex marayeen haddii ay jirto. Tan kale ra'iisul wasaaraha waxaan jeclaa inaan weydiiyo arrinkaasi maadaama aad guddi u xil saartay dadkii Soomaaliyeed ee halkaasi dhibaatada ka soo gaartay sidee kuu taabatay maadaama dad masaakiin ah oo beraley ah ay halkaasi waalidkood ku geeriyoodeen qaarkood agoontoomooyen qaarkood dad qaali ku waayeen dara ahaan sidee aad u dareentay. Su'aasha labaad aan jecelnaa ku weydiiyo waxay tahay dhowaan waxaad dokumentkaaga ku jiray in dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur loo samayn doono marka arrinta shaqo abuurka inta badan markii xafiisyada dowladda shaqo loo soo doonto ama loo soo raadsado waxaa jirto macnaha caqabado badan oo horgudbaan dhalinyarada Soomaaliyeed taasoo keenayso in macnaha waddanka ay ka baxaan ismarkaana ay tahriibaan qaarkoodna macnaha ay magaalada ay baagamuuddo ku noqdaan. Arrimahaas waxaa ka mid a arrimaha qaarkood waxay shuruudahaas waxaa ka mid a in macnaha qof mas-uul ah dowladdu kugu jiro hadduusan kugu jirin shaqo ma aad helaysid labo in macnaha xildhibaan ama macnaha aad beelwiil aa ka dhalatay haddii aadan ahaynna macnaha shaqo inaad helin dowlad aada ka helin marka waa ognaa qaabka hadda shaqaalaha dowladda u qaadato xukuumadda ra-iisul wasaare xasan cali kheyre maxaa ugu qorshaysan mustaqbalka dhow in macnaha dhalinyarada Soomaaliyeed jiilka soo baxayo in ay ku shaqaalayso iyadoo shuruudihii hore aan lagu xirin ma jiraan bedel kaa ka duwan oo ay dowladda ugu talagashay arrinkaas. Waana mahadsanidaa mudan ra-iisul wasaare. بسم الله الرحمن الرحيم ان وما انسى ورالك كسعود تي في كلسن تي في وما هذا الله بسم الله سؤاله انه ويد مهم كا ان هدان كو هرمرو ارنت برير دعدد كدعدي ان غدي و خلسار برام منستر كا او اني ان غدومي و اهي مارك ويل و خبان و خا نو سوده هوشي ويل سوما غبا غوبين برام منستر لو مسو غدبلين مارك ما ربينا كو هر دعنو ماركان سو دمهن ان سو غدبيد ما برام منستر كا سيدو كلو والودي والوداغي دونا shabaqa Soomaalida meeshii joogna dulahay rad in tan ah dhacdada ka dhacday xanuunka barnaamijka oo dhaafal ah waxaan sheegay kaliya qof walba Soomaali muwaadin ah wiilkii isqirxii baawulka ama qof ku dhinto waa qof muwaadin Soomaali ah waa qof anaga naga goon Soomaali hadaan nahay marka inta ka barnaamijka oo dhaafa ama sidii walaalkay oo maadsantahay horta marka ugu horeysa waxaan rabaa horta wasiirka sheegay waana ku mahadsanyahay waana uga mahadcelinayaa shaqadii dadaalka uu hayo isaga iyo gudigii aanu xil saaray arrinkaas. Maalintii dhacday habeenkeedii waxaa ii yimid dad badan oo Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh oo ka socda deegaankaas, qaarkoodna ay yihiin siyaasiyiinta iyo qaraabadii dadkii arrinkaas ku dhacay. Waa ka wada munaaqishoonay subaxi ku xigay, waxaan isugu yeeray shirkii amniga, waxaana saarnay arrintaas guddiga ah. Guddigii wuxuu wadaa baaritaankii sooma gabagaboobin. Markuu soo gabagaboobo, haddii Ilaahay iraado, ayaan la wadaagi doonaa shacabka Soomaaliyeed sida uu wasiirku sheegay, lana qaybsan doonaa shacabka wixii faahfaahin oo arrinkaas la xiriira. Sideebay ku taabatay dhacdadii Bariire ka dhacday? Waxaan rabaa inaan idin sheego qof walba oo Soomaaliyeed oo dhib ku dhaco ama xabad ay meel ugu la dhufto waa ay xanuujinaysaa meel walba dalka Soomaaliyeed ka joogo. Markaan ra'iisul wasaare Soomaaliyeed tahay oo aad aqbashid inaad ra'iisul wasaare ama wasiir noqoto ayaad meel iska dhigtay inaad cid gooniya matasho. Waxaan matalnaa shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay sidaas u fahmaan, wasiiradana waxaan rabaa inay sidaas u ogaadaan, cid walba Soomaaliyeed sidaas u ogaato. Wayna taabatay, wayna xanuujisay, dadka dhintay waan u tacsiyeynaynaa. Hal qof oo naga dhintay dhibay nagu tahay haddii aan Soomaalina, laakiin waxaan rabaa in aan sidoo kale idin xasuusiyo arunta isku tagga ciidanka oo la yiraahday JOCC oo halkan ku taalo sanadkii la soo dhaafay 893 qof ayay soo gudbiyeen inay xamar ku dhinteen.
سديد بقول يستغاشن يسده قفيا قرح دلي شباب اياد دلي سديد بقول يستغاشن يسده حلاس حنون كاسا ايغان اي نغم بدين شعبك صوماليا ذو يمرك ان هدى ادينك ديقال هذا الستان اسلاح سابتنك ان اسلاح سابتن سديد بقول يستغاشن يسده حلاس محاد اقابتين مو برنام بحدين شبابكو عاي كشقيان اني كالقويان دولد يا شعبك الصومالي شبابكو عاي كشقيان دولد نما اناني هيرقلي شبابكو عاي اديك سدان وحوال بوي اديك سنكران سيد الدلكان لغوها اللوغة قوي شبابكو عاي سياسة ديان دعلوال بقور دعلو سيد استرادت وانان انحنا دادكيانا هدي بري رجوغان هدي قالكعي جوغان هدي بلدوين جوغان هدي جوهر جوغان هدي قروو جوغان هدي كسماي جوغان سيد اوغو في عن اوان دادكينا وعوغو تري كرنو وحي تاي كو انان امنو امنغو انو سن قرآهين قرآيغا انقعان تلوغلي دولد دو صوماليا اذن كنو ادول بو صوماليا دولد دو لشقيسو dulnimadu waa xanuun xanuun la mar weeyaan inaan ku jirno sidii hore iyo inaan iska bedelno si aan isaga bedelno waa inaan dariiq marna xoog u marna cid ay ku dhirataa isbedel in la sameeyo qof walba anaga naga midana waajib ayaa isbedelkaas ka saar waa dib qof qof Soomaaliyeedoo naga dhinta waa xanuun waa naxdin waa dadkeen waa inaan shabaabka meel ugu soo wada jeesan kulligeen وإنان شبابك ميل أغسو جيس ودس جيسنو سومال النمدي كسو هر جيدان مرحبان دولد نمو وعدوغ كوواد ومد سومالي واربعين تبرير را ديلا إرادو وزير كاينو شاقي سيد أغو واناكسن و أغو دولد نمو واناكسن ايانوغ شقين دورنا وعان رمناينا واتان دولد سوماليه ودولد شعبك ودولد ديني sida hore idin kugu sheegay anaguna waxaan nahay adeegayaasha shacabka Soomaaliyeed waxa soo haray arrinka dhalinyarada waa kuma hadsan tahay 75% shacabka Soomaaliyeed waa dhalinyaro wasiir qadii jamaalna ugu azumtay munaasabad looga hadlayo waxaan ku sheegay dhalinyarada Soomaaliyeed hadii shirkad ay jirto shirkadaas saamigeeda aad ku leedahay 75% inta kala isu tagtan ay ku leedahay 425 yaa iska la shirkada waa iska la inta iska la saamiga ugu badan 425 shacabka Soomaaliyeed waa dhalinyaro macneedu waa ay tahay saamiga dalkan ugu badan iyaga iska leh laakiin waa inay isu arkaan sidaas waa inay dareemaan inay yihiin dadkii dalka lahayd waa inay u istaagaan marka in lagu shaqeysto ma aha waa in iyaga loo shaqeeyo xaqooda inay istaagaan waa kugu raacsanahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay dhibaato la kulmaan ma ahan cadaalad ma ahan si jago banaan aad u hesho inaad leedahay qof madaxood qaraabo la tahay ama waji aqoon aad ku heshid xaggee bay rabtaa xukuumadda xasan Kheyre ayaa tiri inay gaarsiiso wadanka waxaan rabaa hadii ilaahay yiraahdo in shaqo walba oo dawladda Soomaaliya ka soo baxdo mustaqbalka sidaan u sheegay agaasimayaasha in loo tartamayo in loo tartami doono waxaan rabaa inaan soo gaarsiino wadankan inay jirto hay'ad qaran oo dadka qorta oo la ogaan karo sida ay dadka shaqada ku siisay wasaarad walba markay u baahantaa inay qof qorto inay hay'addaas shaqo u dirto ay u dirto warqad ay tiraa saddexdaas qof aan rabnaa oo noocaas ah shuruudaha aan ka rabnaa noocaas yihiin waxaan u baahanahay marka si aan halkaas u gaarno inaan dhisno hay'ada noocaas ah laakiin saamiga ugu badnaay dalka dadkii iska lahay marka waa dhalinyarada saayga la hadlaysay iyagaan rabaa marka caawa fariintan inaan u diro haddii aad waddankaada marti ka noqoto weligaabaad marti ka ahaanaysaa haddii gurigaadi adiga lagu maamulo weligaa maamuli maysid
dowladnimadu waxay u baahan tahay in loo soo istaago gacmaha lays qabsado la wada riixo gaar ahaan ku ugu maskaxda caafimaadka badan uguna xoog badan waana 175% dhalinyarada waa qaadanayna dooda aad noo soo jeedisay dadaalkeeda waa bilaabayna laakiin gacantiina u baahan waa maatintii waxaan u dhiibayaa wasiirka dhalinyarada Raisul Wasaare waa mahadsan tahay TV-ga kalsan su'aasha shaqada dhalinyarada haddii tin waan sheegay waa fadhiya malaynaa qaabka shaqo abuurka haddii aan tusaale u soo qaato kunka dhalinyaro Raisul Wasaare ku dhawaaqay 12kii August qaabka hadda lagu sameeyay gobolka Banaadir loo dhiibay iyo intaas inaysan ahayn oo Raisul Wasaaruhu isla habeenkaas uu haddii dhalinyarada shaqo abuurka loo sameynayo gobolka Banaadir kaliya inuusan ahayn ee ay yihiin dhalinyarada dhammaan dowlad goboleedyada kale ee dalka ku nool waxaa loo kala saarayaa sida hadda aan sheegay policy-gii oo ay wax walba ku dhan yihiin dhalinyarada waxaan ka tilmaamay hal qayb kaliya oo shaqo abuura kaliyan ka soo qaatay markaan fiirinay laakiin wax walba oo baahiyaha iyo xuquuqaha dhalinyarada Soomaaliyeed ku jira wixii caqabada ahaa wixii ka hortaagna qaabkii looga gudbi lahaa waxa jira oo ay hadda dhalinyaradu ku sugan yihiin sidii looga hortagi lahaa looga wacyigelin lahaa iyadoo tafatiranay ku cadahay marka intaas markaan ka soo qaato markay shaqo abuurka wasaaradu waxay ku dabagalaysaa gobolka Banaadir oo aan hadaba ku daba joognaa sida aan dhahay waa la bilaabayaa in dhalinyaradaas 7 degmo oo gudoomiyaha duqa magaalada Muqdisho u sheegay loo qaybiyay in ay sinnaanta jinsiga ay ka muuqato ay gabdhihi wiilashu ku jiraan inay ku jiraan dadkii baahiyaha gaarka ah qabay dhalinyarada kunka ah ee hadda gobolka Banaadir laga siiyay guddigan uu u saaray gudoomiye Taabit ma noqon doonaan fursadaha shaqo ee la siinayo kuwa dhinaca amniga ah ma noqonayaan waxay noqonayaan on rabaa kulligiin iyo shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya inaan ogaataan shaqada ay qabanayaan waa shaqada arrimaha bulshada ay qabanayaan dhalinyarada fursadahaas la siiyay waxaa kaloo ku jira kuwa waxbarasho hadda ku jira oo wax baranaya waxaa loo siinayaa inay waxbarashadana wataan shaqeeyaan hadii Allah uu dalo ogolaado marka way bilaabanaysaa hadii Allah uu dalo ogolaado 10ka bisha marka xulitaanka la soo dhameystiro oo degmooyinka soo dhameystiraan ilaa 15ka ugu dambeeyay wixii ka dambeeyay way bilaabi doonaan shaqadaas mana aha bilow waxa jira fursada soo socda Raisul Wasaarahaana waqtigeeda iyo goorteeda aan u dhaafaya marka fursadaha badan ee idin hor yaala waxaan jeclahay inaan u soo diyaar garoodaan kana qayb qaadataan xukuumadda nabad iyo nolol ee Raisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu hoggaanka u hayo iyo aragtida madaxweynaha jamhuuriyadda maanta hadii Allah uu dalo ogolaado waxa idin hortaala horumarinta dhalinyarada iyo isboortiga fursado aad u muhiim ah kuwa ka faa'iideysta ilaahay ha idinka dhigo ilaahayna ha lagu xamdiyo waxaan kaloo rabaa inaan hal areeg ka dhaho su'aashii hore ee baasaboorka Soomaaliya waxay lahayd dastuur kumeel gaar ah haddii jiro waxaana ka horreeyay axdi qarameed charter intaba waxaa ku dhignaa in la yeelan karo laba baasaboor muwaadiniinta Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed waad ogtihiin markii cadadka iyo tirada dhabta ah 12 milyan la dhaho rubac kamid ah ayaa qurbaha ku maqan charterka looma sameeyo marxalad maalin taagan ama sharci sidiisaba looma sameeyo wasiirka cadaalada jooga waxa loo sameeyay in dadka Soomaaliyeed ay dalkan wax ku leeyihiin inay dib u soo noqdaan inaan rabno mar waxa jirtay dalkaba aan rajo laga lahayn oo boosashinkii buuxo oo shaqadii jirin maanta waxa la haystaa in oo aan shaqooyinkiiba meelo laga cidhiidhiyo iyo fursado shaqo la abuuro
in la helo ma maanacayso madaxweynaha inuu raisul passport haysto uma diidana haday u diidan tahay xildhibaanka haysta waxa haysta agaasimaha haysta waxa haysta safiirka haysta Soomaaliya matalay ayaa passport la haysta marka dadka Soomaaliyeed rubac kamida haqna u leh in ay qabtaan xilal madaxweyne raisul wasaare gudoomiye wasiir xildhibaan ayaa haysta waxaan u ogol sharciga dalku u yaal maalmaha waxa wareeganeysa ama su'aashu say u dhaceysa madaxweyne maxamed abdul wallahi farmaajo inuu yahay madaxweynaha ugu horeeyay passport ajnabi haysta raisul wasaarahana uu yahay taasi jawaab su'aal sax ma aha dib ugu noqdo way soo mareen dalka baarlamaanka shanaadan ku jira madaxweynayaal hore jiray iyo raisul wasaarayaal hore xukuumada farabadan ka soo mid noqday way qabeen passport kale ma aha madaxweynaha farmaajo kaliya inuu passport leeyahay soo hubiya qarkood waa nool yihiin waxaan u maleynaa al naxariisiga abdullahi yuusuf kaliya inuusan ahayn kuwa badan oo hadda nool oo jooga ayaa passport ajnabi qaba iyo raisul wasaarayaal jooga ayaa qaba dib loogu noqdo mana u diidaya muwaadinimadooda iyo dalka inay ka qabtaan xilalkaan hadeer dhalinyaro fara badanba waxaan u rabnaa siyaasadda aan u dejinayno inay madaxweynayaal noqdo kuwa soo socda iyo kuwa jooga cidii ilaahay siiyo wabillahi tawfiiq aad baa umahadsantahay wasiir gabagabadii ayaan maraynaa waqtigan aad u ciriiri noogu yahay marka waxaan siin doonaa website maadaama meesha lagu dhagan yahay raadiyaashana mid baan siin doonaa hal hal su'aal please inaad weydiisaan website-ka hiiraan online ayaan siinaynaa bismillaahi raxmaan raxiim wasalaamantiin wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan saaxiibada wariyaasha waxaan u maleynayaa aniga iyo saaxiibo badan inaan weli aaminsannahay aan qabno in su'aashii ahayd OLF inuusan ra-iisul wasaare weli soo ka jawaabin OLF caawa waxay tiri dowladda nin siyaasi ah oo qaxooti ah ayay ku wareejisay dowladda Ethiopia ra-iisul wasaare ma jirtaa horta in dowladda ay soo qabatay nin sarkaal ahaa oo ka tirsanaa OLF ma jirtaas inay Ethiopia ku wareejiseen ninkaasi ma qaxooti u ahaa mise nin sarkaal u ahaa teeda kale wax rabaa tali aanaba sugu dayna weydiiyo tali waxaa jira hadalo fara badan oo Soomaalida ay dad kale aaminsan yihiin ma dhacaysaa in taliyahan aanaba sugu day laga waayo warbaahinta oo uu noqdo nin daah gadaashis wax ka maamula behind the scene wax la yiraahdo ama santii waa tahay waxaan u maleynaa su'aasha hore taliyaha ayaa ka jawaabay marka inaan ku noqono marno horta hay'adda nabadgud waxay kooban tahay laba tiir oo ah amni iyo sirdoon hadda meesha waxaan ku fadhiyaa waxay tahay kii amniga waa kii sirdoonka ma ahan waxaan la socotaan in ay hay'adda hadda nabadgud ay lead garaynayso ama ay hoggaaminayso howlaha xasilinta magaalada Muqdisho marka nabadguduna adduunka waxay ka mid tahay public figures ama madaxda la yaqaano waxa qarsoon ee aan la aqoonin waa dadka informantska CIA-ga ninkaas waa la yaqaanaa MI6-ga ninkaas waa la yaqaanaa Ruushka ninkaas waa la yaqaanaa waa public figures marka waxaas iska huwaadaho dahad gadaasha ma jirtaa nabad sugidda si muuqata u shaqeysa aniguna waxaan rabaa si muuqata inaan u shaqeeyo hadda sababaha aan u soo fadhiisto idaacadahana ma ahan inaan jeclahay idaacadahe waa inaan ka warbixiyo howlaha amniga ka socda magaalada Muqdisho oo aniga aan hoggaaminayo waa taas unbaa igu kalifaysay anaa idinka jecel inaan shabaab ku xoog baran ama santiin waayahay aad baa maasan tahay tani marka waxaan siinayaa raadiyo kulmiye oo nala jooga bismillaahi raxmaan raxiim wasalaamu ya ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada iyo taliyahan nisa magacaygu waxa la yiraahdaa xuseen cabdulle maxamed waxaan ka tirsanaa radio kulmiye waxaan rabaa saddex su'aal oo ka kooban inaan weydiiyo ra-iisul wasaaraha su'aasha ugu horeysa mudan ra-iisul wasaare soomaaliya meelo badan oo ka mid ah ayaa waxaa ka dhaca duqeyn hal su'aal basaa ku ogolna raalli ah waqtiga aad uun ciriiri noogu yahay raalli ahow ra-iisul wasaare meelo badan oo ka mid a soomaaliya waxaa ka dhaca duqeyn dad badan oo shacab ayaa ku dhintay dagaal toosan oo ka dhaca inta badanna waxaa fuliyay ciidamada amisom ee soomaaliya jooga marna ma arkin dowladda oo ka hadlaysa dadka lagu dhameynayo meelo ka mid a soomaaliya waxaa ugu dambeysay tii ka dhacday jilib
marka laga reebo tanbariiro guddi aad u xil saarteen meelo badan oo kala Soomaaliya ka midna sadad loogu dilay maxay tahay sababta ay dawladdu uga hadli laada ama ay wax uga qaban laada dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed loo geysanayo hal su'aal aan raacsanayo ah hanti dowri hore ee Soomaaliya xilka ka qaaday soobii aad xilka u qaaday waxa ka mid ah sharciyada u cugsatay in uu ka hor dhacay Baaris lagu sameyn lahaa dil ka dhaca madaxtooyada horteeda ee loo geystay wasiir Cabaas Allahu naxariistay hadda xubnaha wasiiraha ayaa ka mid ah golaha wasiirada kuwaas oo dib ka dhacay bariire ka hadlay ka hor baaritaankii lagu sameyn lahaa wali xilkii bay hayaan maxay ku kala duwan yihiin ninka xilka aad ugu qaaday inuu ka hadlay dib iyadoo aan baaritaan lagu sameyn kuwaanay wali xilkii ku sii haya marka farqiga u dhaxeeya ayaa raba labadaas dhacdo inaan ogaano madaxweynuhu mid dhinaca kale intana madaxweynuhu wuxuu sheegay muddo 90 cisho ah in wax kaga qaban doona cadaalad waa maasan tahay waqtiga cariir inuu yar hadlay oo su'aalaha laga jawaabi doonaa waa maasan tahay waa maasan tahay walaalkay waxaan u maleynayaa in kulligeen ay naga wada dhaxayso dalka iyo dawladnimada waxaan aaminsanahay in su'aalihiisu ay ku salaysan yihiin rabitaan iyo jacayl uu waddankiisu u qabo waana runtii aadna waa u soo dhaweynayaa su'aasha koowaad in qof Soomaaliyeed uu xabad nooga dhinto ama duqeyn nooga dhinto horaan u sheegay inayna dhibayso in sida keliya oo dalkan amnigiisa aan usugu karno ay tahay inaan shabaab ka adkaano ka maarana ciidamo shisheeye ciidamo Soomaaliyeed oo ciidamo qaran ah oo aan ahayn ciidamo qabiil la dhiso kuwaas ay noqdaan kuwa annaga nadaafacayana horaan u sheegay haddana waan kuugu soo celinayaa macnaheedu waxay tahay inta aan difaaca dalka u haysano ciidamo walaalaheena oo noo yimid macnaheedu waxay tahay annagu iskuma filin waa inaan isku filanaa sidaas daraaddeed ayuu madaxweynuhu waxa uu sheegay ahmiyaddiisa ugu horeysa inay tahay in uu dib u dhiso ciidan qaran waana ku sheegay shaqadii uu hayaa waxa soo haray duqeynta dagaal baa shabaab lagu la jiraa annaga waana dhibaysaa mana aqbalayno ama mana yeelayno in qof Soomaaliyeed uu macna darro ku dhinto mar walba oo dibdhacana waan ka hadalnaa hadaadan hore u maqli jirinna waxaan rajaynayaa inaad maqashidada kadib laakiin waxaan ku sheegayaa ma yeelayna inuu dad Soomaaliyeed intay meel ku dhintaan aan indhaha ka qabsano waxaan u shaqeynaa waa dadka Soomaaliyeed marka waxaan rabaa inaad niyadaada ku qaboojisatid waxa aan u soconno waxay tahay waa inaan ciidan dhisno waa in dadka Soomaaliyeed isu yimaadaan marka aan magacaawnay gudiga taakulaynta ciidamada waa waxaan rabnaa in Soomaaliya oo dhan ay ka qayb qaadato dib u dhiska ciidamka waa sida kaliya oo ku xoroobi karno hadaa markaan iri marka inaanan gaas ku darin meel dad u baahan waxa ay ka codsaday idinku inaa qayb ka noqotaan idinku inaa qayb ka noqotaan dib u dhiska qaranimada iyo ciidanka waxa soo haray arrinkan aad leedahay madaxweynuhu wuxuu balan qaaday inuu 90 cisho wax uga qabanayo arrimaha cadaaladda madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuu cadaaladda wax ka qabanayo sidaas daraadeed ayuu u xil saaray guddi soo baara dadka maxaabiista ah oo dhan oo ku xiran magaalada Muqdisho sidaas daraadeed ayaa loo soo daayay dad ku xirnaa waxaan xaq ahayn madaxweynuhu sidaas daraadeed ayuu xukuumadiisa u howlgeliyay inay sida ugu dhaqsaha badan u soo dhaweystaan golaha adeega garsoorka iyo maxkamadda dastuurka waa wixii uu ka hadlayay wasiirka cadaaladda howlo badan ayaa socda oo aanan rabin inaan ka hor dhaco ay tahay madaxweynuhu inuu ka hadlo waqtigeeda marka la soo gaaro laakiin waxaan niyadda kuugu dhisaayaa inay shaqo fiican ka socoto arrimaha cadaaladda ahmiyadda koowaadna sida amniga aan u siinayno madaxweynaha iyo xukuumadda labadeenaba madaxweynuhuna uu nagu hoggaamiyo ugu dambeyntii waxaan leeyahay dhacdooyinka amniga ama ahaata xamar ama gobollada waa runtii dareemayaa dadka Soomaaliyeed inay ka xanuunsanayaan in dad Soomaaliyeed dib u ku yimaado
annagana waa idinla xanuunsanaynaa. Runtii annagaa idinka xanuun badan, waayo xanuunkii shacabkana waa idinla qabnaa, kii mas-uuliyaddana waa idinla qabnaa, kii inaan dareemayno inaan wax qabanno inala ka rabnana waa idinla qabnaa. Sidaas daraaddeed waxaa muhiima inaanan mar walba qeexin dhibkana haysta, laakiin aan xal ka wada shaqayno. Dowladdu gacmahay u furtay shacabka Soomaaliyeed, shacabkii u furtay golaha shacabka, shacabkii u furtay aqalka sare, gacantay u furtay aqalka sare, siyaasiyiinta, cid walba ayaan diyaar u nahay inaan la shaqayno. Sida keliya oo dalkan dib loogu dhisi karo waa in la isu yimaadaa. Adkayso, nala dhisna ciidanka, waana mahadsan tahay. Waa tahay ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Laba su'aal kaliya ku soo gabagabeynaynaa. TV-ga SBC iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Somali National TV. Marka SBC, hal su'aal ayaan ku ogolaanayaa, waa la kala tegi doonaa. Magacaygu waa Maxamed Yaxjiino, waxaan ka socdaa telefishinka Saab TV. Mudane ra-iisul wasaare iyo wasiirada iyo saxaafadda halkan jooga ay mahadsan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa in ra-iisul wasaaraha su'aasha ugu horeysa aan weydiiyo, waxaana ay tahay: madaxweynihii maamulka Hirshabeelle ee xilka ay ka qaadeen baarlamaanka Hirshabeelle waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, gaar ahaan xukuumaddaada, si gaara wuxuuna farta ugu goday in markaasi lacago aad ku bixiso ama dhaqaalo mooshinkii lagu riday. Taasi maxaa ka jira? Haddii aan sii raacso, isla Hirshabeelle, madaxweynihii Hirshabeelle Muqdisho ayuu ka aman baxay. Beledweyn markii uu tagay wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya jahor ay la wareegtay uu markaasi ka arimi doono. Xukuumaddu maxaa go'aan ugu degsan? Aad baan uga xunnahay su'aasha. SBC baan siinay, adiga dhex baad ka qaadataan umaleeyey. Marka taada waqti haddii loo helaa laga jawaabi doonaa. SBC baan siinaynaa, raalli aha walaal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. مدن رئيس الوزراء انا كو هادلايو مغا ملكيله تلفزيون كي اس بي سي امام الكوغوت دور سؤالود او اي ديار سنه وان جعلا انان عاو ويدي اصحابتي دي ايغو هريسي با كو ويديي، لكن سؤال ان كو سو كوي دونا ان شاء الله. حكومتو waxaa la sheegay ama aad sheegtay in isla xisaabtan uu jiro oo xukuumadda dhankoodii ah. Sidoo kale hay'adda afaraad markii la eego dal kasta uu leeyahay ee warbaahintana in isla xisaabtan ku iyadu ay qayb ka tahay. Mudan ra-iisul wasaare, horumarka in la baahiyaa warbaahintu diyaar bay u tahay. Markaan si toos ah oo weliba si xushmadaysan aan kula hadlo, marka horumarada la taaban karo ku dhaada fulinayso marka mashaariicda dalka imaadaan oo kale, marka horumarada marka shirar hay'adaha caalamiga ah la leedahay oo kale television ba isticmaashaa, warbaahintii kale aaway xagee ka baxeen? Sidee kula xisaabtami doontaa haddii warbaahinta xafiiska aysan marka xiriir la lahayn? Taa markaan ku sii daro golihii wasiirada golaha wasiirada dhowaan wareegta ka soo baxday xafiiskaagi waxaa lagu sheegay in siyaasaddu haddii markaasi arrin siyaasado adag ay jirto aysan warbaahinta la hadli karin iyagoo aan wareegta ka haysan. Haddii haddana dhankaas warbaahintii ay ka adkaatay, soo looma qaadan karo in ay tahay afkii baa juuqda gabadha? Waa maasan tahay SBC. Waa mahadsan tahay su'aasha ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta wiilkii halkaas su'aasha iga weydiiyey iga raalli ahow, waan kaa ilaaway inaan ka jawaabo tii ugu dambeysay. Waxaan rabaa inaad dib ugu noqoto sababtii hanti dhowraha shaqada looga qaaday. Marka sidaas daraaddeed waxaa xogta kaa khaldan. Waxaa soo haray arrinkan ay ku xiran tahay waxa ka soo bixi doona baaritaanka socda. Marka waxaan rabaa inaad ogaatid inaanay ahayn sidaad u sheegtay sababtii looga qaaday hanti dhowraha shaqada, waana fadhiyaan golihii wasiirada markhaatiga ka ahaa. Arrinka idaacadda waa run, waxaa muhiima inaan isticmaalno t
TV iyo raadiyaal kala duwan waana sababta hadda halkaan aanu fadhino waa dhaqan cusub hadii loo baahan yahay wax kale oo intan ka badan oo ah markaan shir meel ku qabaneyno ama meel ka hadleyno in kulligiin la idin yeero waa dhiri gelinaya runtii waana soo dhaweynaya wax haba yaraatee annagu aan qarsanayno ma jirto wax haba yaraatee aan shacabka kala dhuumanayno ma jirto annagaa rabnaa inaad nala xisaabtantaan laakiin waxaan rabnaa idinkana inaad isla xisaabtantaan oo dalka la dhiso waxaa soo haray arrinkan aad leedahay afkiibaa juuqda qabay waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo keliya wixii dhacay ama waxa aad sheegtay cidna ma dhihin hadduu wasiirka boostada isgaarsiinta rabo arrimo la xiriira wasaaradda boostada isgaarsiinta kama hadli kartid shaqadiisa wuu haystaa wuu idinla hadli karaa cidna ma dhihin khadiijo haddii ay rabtay inay arrimaha dhallinyarada ciyaaraha ka hadashay inaanay idinla hadli karin cidna maanay dhihin wasiirka gaashaandhigga laakiin haddii ay tahay arrimo gelgelaya meelo kala duwan oo aan wasaarad keliya ka jawaabi karin ama saameynaya wasaarado kale iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waa sababta dalku uu madax u leeyahay waa sababta dalku uu gole wasiir u leeyahay waa sababta loogu talagalay in la wada tashado waa ogolnahay miidiyada waa annaga idin hor fadhina annagu idin yeernay waqtiga idin siinay oo codsanay inaad noo timaadaan oo aad qiraysaan idinku waa dhaqan aan hore u jirin inaad nagu ammaantaan waa rabay horta laakiin maan rabin inaad tiraa afkiibaa juuqda gabay waxaan ku sheegayaa waad la hadli kartaan wasiirada waxa shaqadooda qusaysa masiirka dalka wuu naga wada dhexeeyaa waxyaaba waxaa jira madaxweynuhu uu ka hadlo anigu aanan ka hadlin waxyaaba wasiirkayga boostada uu ka hadlin oo anigu aan ka hadlo waxyaaba annagu aanan ka hadlin oo golaha shacabku ay ka hadlaan sidaas daraaddeed sida aan shaqadiinna idinkugu ixtiraamno ayaa idinkana waxaan idinka codsanaynaa in shaqadeenna aad noogu ixtiraamtaan xukuumaddii waxay noqotay sida xasan cadda iigu sheegay mid qof walba uu darawal ka yahay oo xataa idinku aad noo sheegaysaan marka reshafalka lagu samaynayo waa tahay su-aasha ugu dambaysa somali national t v ayaa siinaya haye waqtigaa naga dhacay raalli ahaada aad baan uga xunaa su-aalaha inta badan waa laga jawaabay marka waa ka xunnahay somali national t v hay waa mahadsan tahay nadaara ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo taliyaha waa u mahadcelinaa iyo hantidhowraha cusub waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha inaan weydiiyo aniga in saddexeedood aan ka socdaa oo waa soona radio muqdisho iga dhig waa codsanaya midda koowaad aan weydiinaya waxa waa ra-iisul wasaaraha soomaaliya waxaa la yidhaahdaa markii lasoo saaro warbixinada musuqmaasuq waxay u jirtaa kaalinta koowaad xukuumaddu waxay jirtaa muddo ku dhow lix bilood weli ma aragno qof loo soo xiray musuqmaasuq marka ra-iisul wasaare taa micnaheeduna waxay tahay waddanka musuqmaasuq kama jiro talabaad oo aan ku darsanaya waxay tahay igana raalli ahaada mid aan la laaba laakiin tanaan ku darsana midnimada ummadda soomaaliyeed barnaamijka xukuumadda qeyb weyn ayay uga jirtaa somalilan oo ka mid a dalkana way maqan tahay wadahadallo ayaa la galay siyaasadeed waa lagu guul daraystay marka mudana ra-iisul wasaare ma dhiiri gelinaysaa in wadahadallada loo bedelo hab dhaqan oo adiga iyo madaxweynaha aad noqotaan oday dhaqameed oo somalilan ama gobollada waqooyi aad calanka soomaaliya geysaan si ay midnimada u aqbalaan dad badan oo dhallinyaro ah waa mahadsan tahay waa mahadsan tahay mudan ra-iisul wasaare maantana horta waxaan ka hadlayna in cadaalada laga shaqeeyo wasiirada gabdho badan baa ku jira wasiir khadiijo oo keliya ka soo wadateen wariyaashana gabdho badan oo wariyaalaa jiro afarta gabdhooda imaataan jaanisku waa la siin waaye wasiir cadaalada taas xitaa qeybay ka tahay inaad ka shaqaysan oo kaa codsanayaa mar kale waan u mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda golaha wasiirada iyo bahda warbaahinta intaba
in su'aashayda koobaad ayaa waxa xitaa gudoomiyaha ra'iisul wasaare lacagta shir Soomaaliga waa isii yaraanaysa gobolada dalka lacag shir Soomaali oo fiilsa ayaa ka shaqeyso qorshaha xukuumadada ugu degsan in shir Soomaali la daawaco muxuu yahay ee su'aashayda labaad waxaan weydiinayaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya maam qadija in waxa socda dhisitaankii kusalka dhalinyarada ee sagaalka xubnood ee markii ay soo dhamaato xuristaas waxa dhici doonto sida aan magaalada kuba ay noor suuqeedku yahay ama social media ama saxabta ama dadka arimaha dhalada oo reeyay sheegayaan in gudoomiyaha dhalinyarada qaranka adigu u magacaabayso ee gudoomiyaha dhalinyarada qaranka ma aha xiliyar maxaa diiday in dhalinyarada iyagu ay doortaan gudoomiyahooda oo maasantiin markale wa salaam ya raisul wasaare iyo wasiirada kale ee caawa halkan nala jooga in raisul wasaare waxay tahay su'aalaha aan rabo inaan ku weydiyo in intii lagu magacaabay xilkan raisul wasaaraha dalka wax ku dhow 10 jeer ayaa waxa tagtay degada magaalada Muqdisho in maxay tahay sababta degada aad u tagtay in waxaadna sheegtay in musuqmaasuq la dagaalamayo intii degada aad tagaysay miyaad ku aragtay qaladaad ku aadan musuqmaasuq mana jiraan dad loo eedeeyay in arimahaasi in sidoo kale raisul wasaare wili waxa banaanka yaala meedadkii bariira dadkii lagu laayay muddo ku dhow 10 bari in maxaa dadka ehelada ah ugu qancin weeyseen oo xukuumada ay ugu qancin weeysey in dadkaas la aaso in wixii kale oo wada hadal ahna dib laga sameeyo in arintii maxaabiista laga keenay Itoobiyaan xaggee ku dambeeyeen waxaan ugu wardambeysay iyaga oo in meesha dadka qalalan aad adigu ugu tagtay Arrinta dekedda waa run waa ku noqday marar badan wasaaradaha waa ku noqday inaan ku noqday waxay daliil u tahay horta in markaan idiraahdo daacad baan ka nahay shaqada dalka inay dhab naga tahay taasaan rajaynayaa inaad ku bilowdo horta laakiin de maadaama saxaafada tihiin waa idin cudurdaareynaa waana idinla kaftamaynaa raalli iska ahaada waxaan ugu noqday dekedu waa isha dhaqaale ee dalka Soomaaliyana dhaqaalaha ugu badan oo yar oo ka soo gala siyaas daraadeed markii aan la wareegnay xukunka dhibaatooyin badan ayaa ka jiray ama qaabka maamulka ama qaabka ay shaqadu u socoto ama qaab dhaqaale oo wasiir xayir uu idinkaga jawaabi doono si dhaqaalaha kor loo dhigo wax badan ayaa nooga qabsoomay sababta ay wax noogu hagaageen oo aan idin iri waa la bixiyay mushaarkii dadka dowladda u shaqeeya intii laga soo bilaabay Janaayo intiisa badan hadaan la wada bixinba bishii ugu dambeysay waxaan idin sheegi doonaa xayir waxa ay ka mid tahay arrimahaas waxa ka mid ah inaan bilaawnay inaan dakhliga soo rogno siyaasad cusub oo ah dakhliga dalka waxaa lagu aruurin doonaa kaliya hal bangi waana bangiga dhexe mustaqbalka waxaan rabnaa inaan soo gaarsiino kaliya in hal meel dhaqaalaha waddanka dhan lagu soo shubo hal qasnad waana siyaasada ay golaha wasiiradu ay ansixiyaan arimaha musuqmaasuqa aan adiga iyo SNTV baad weydiiseen musuqmaasuqu dhab ma naga yahay haa inaan ka shaqeyno dad ma loo xirxiray haa waa loo soo xiray dad badan ma yihiin ma aha shaqadeedii ma wadnaa haa maxaa talaabo ugu horeeya horta waa in baarlamaanku ay sharciga soo ansixiyaan markay soo ansixiyaan wuxuu nasiin doonaa guddi dhan oo shaqadooda ay tahay inay dabagalaan musuqmaasuqa awoodna u leh dadka inay maxkamad keenaan soo sidaas ma wasiir marka waxaan u baahanahay inaan isla fahmno musuqmaasuqu ma aha kaliya lacag la xado musuqmaasuqu waa meel walba musuqmaasuqu waa haddii aad khalad sheegto waa haddii aad xaq darro ka hadasho aad ka hadli weysid waa haddii aad qabiil aad u eexato waa haddii shabaab meel uu joogo aad ogtaa aad soo sheegi weyso waa haddii aad ummadaada dhib u geysato waa haddii xal aad keeni lahayd aad la aamusto waa haddii aqoon aad lahayd aad ummadda Soomaaliyeed ka xaasido waxaan rabaa marka inaan kulligeen
meel ugu soo wada jeesano wasiirka wasiir dowlaha maaliyadda iyo antidoraabo joogan iyaga idin jawaabi doona si waafi ah minnimada ummadda Soomaaliyeed anaga waa noo muqaddas madaxweynuhuna uu sheegay ma rabo inaan iraahdo waxaan samaynaynaa 1, 2, iyo 3 laakiin wax walba oo suurto gelinaya midnimada ummadda Soomaaliyeed madaxweyne farmaajo siyaasadiisa 1 oo ugu horeysa waa sidaas xukuumadduna sidaas ay ku shaqeysaa in shilin Soomaali la keeno waddanka ama dowladdu ay leedahay shilin Soomaali waa muhiim waxaa ka horeysa horta 1 inaan leenahay hay-adihii waxaas ka shaqeyn lahaa 2 inaan leenahay ammaano xukuumaddeennu ma rabto in la keeno shilin Soomaali ay xukuumaddu leedahay dowladdu lacag ma haysato bangiga lacagta sameeya bangiguna xukuumaddu uu ka madax bannaan yahay inta aan la keenin ama tallaabadaas lagu dhawaaqin kor waa in tallaabooyin la qaadaa miisaaman oo ah dhaqaaleheennu siduu noqonayaa adduunyada bangiga World Bank iyo IMF sidaan ula macaamilnaa haddii aan rabno inaan iska bedelno shilinkeena sidee baan u samaynaa sidee baan u hubsanaa inaanay sicir barar keenayn sidee baan shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo dadka dhaqaaleysta u ogaadaan inaanay ahayn wax iyaga lagu dhibaateynayo siyaasadeennu waxa ay ku salaysan tahay marka hore inaanan dadka Soomaaliyeed dib u keenin laakiin marka ugu dambeysa waa muhiim dalkani inuu leeyahay siyaasad dhaqaale oo hufan waafi ah shaqeynaysa laakiin tallaababa tallaaba ka horeysa haddii la yiraahdo haddii wixii aan ka tagay wasiirada ku daray wasiirka maaliyadda dunida waxa la weydiiyay su'aal aad muhiim u ah haddii sida aad ku sheegtay loo laga qabo waxyaabahaas na waxaan rabaa inaan si cad oo xaddeeyo dhismaha golaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed waa ku meel gaar wuxuuna si cad ugu qeexan yahay siyaasadda qaranka ee dhalinyarada Soomaaliyeed siyaasadda dhalinyarada qaranka Soomaaliyeedna dhammaan cid alla cidii wax ku lahayd oo dhalinyarada qaybaheeda kala duwan ayaa kasoo qayb qaadatay ururada madaxa bannaan iyo daladaha waxaa ka soo qayb qaatay dhalinyarada baahiyaha gaarka ah qabo waxaa ka soo qayb qaatay dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir dhalinyarada ku nool kuwa beelaha waqooyi ka soo jeeda kuwa waa laga tiri badan yahay cid walba oo dhalinyaro ah ka soo qayb qaatay furitaankiisii ugu horeeyayna ra'iisul wasaaraha ayaa noo daahfuray siyaasadaas qaran ee dhalinyarada ayaa waxa ku dhex jirtaa dhismaha golaha qaran ee ku meel gaarka ah golahan qaran ee ku meel gaarka ah muddo 1 sano ah waxaan rabaa si fiican inaan wacdeeyo waa golo qaran oo ku meel gaar ah wuxuuna ku meel gaar yahay 1 sano wuxuuna soo qabanayaa howlo lagu dhiso golihii qaranka ee dhalinyarada ee sida dahfuran isu duurinaya saas daraadeed golahan dhalinyarada qaran wuxuu leeyahay waajibaad cad wuxuuna ku dhex jiraa structure-ka wasaaradda qaab dhismeedka wasaaraddu ku dhex jira mar hadii qaab dhismeedka wasaaraddu ku dhex jiro su'aasha kaliya la weydiin karo waxa waa ma kamid yihiin qaybaha kala duwan ee dhalinyarada Soomaaliyeed ha 9 xubnood waxay kamid yihiin qaybaha kala duwan ee dhalinyarada Soomaaliyeed haday noqoto gobol kasta iyo degmo kasta deegaanada Soomaalida ama dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir muddadaas 1 sano waxaa laga rabaa in meelaha qarkood youth council ma qabaan inay soo dhistaan youth council-lada markay soo dhistaan ayaga ku kormeeraya dhalinyarada kale ee qurbaha jirta soo ayaguna wax kuma laha golaha dhalinyarada qaran ee Soomaaliya ee la dhisi doono muddadaas 1 sano waxa ku horeeyo kuwa qaxootiyada ku jira dhalinyaradaas inay qayb ka noqdaan dhismahaas dambe ee dhalinyarada si loogu diyaariyo marka waa in la sameeyaa golahan ku meel gaarka wuxuuna leeyahay waajib gudasho aan u cayinay oo uu ku soo qabanayo muddadaas isagoo dalka
بسم الله الرحمن الرحيم قبدو ما قاعد وين لو ده قال بيكوجرت مركا سواش هذه مثلا رجل سار حسن ترى نوا دول مري لكن واحد ربع إنهم كوشة يقو كورميريستا يسلح حساب تنكا ورجل ساروه ودقا نوغي هاي وحي كينيسا هفنان وحي كينيسا إن شغادا لا دردرقي ليو مركي شغادو دردرقي شانا واحا واجبية عقوق دي تدخل هايين إنه هلان وحا فرحدة إن قف كستا أو صوماليا أو شغية دولة دو صومالي حقيسي وحالي لحن البلود ولا صور دافي تدكاسو إسوكو جيرا شغالها دولة إذا مدى كالدوان عيدن كحوق الدلكا عيدن كبليسكا عيدن كنيسا يدمان مصاريف تودا مصاريف تاي راشن كمديهين أساسية مركا طبعا وحي كتمي وكرجوك تدا يو إلى لنتا رجل ساره وقت بدن قلي لدقالنا كمسوماسو وحالوغو لدقالنا ميكرا وسيستم كإيها إيها نظام وحاوري أجري جرتي إن قفك الصومالي مشهر كيسا وقف وكيلو غيه هاو حانو لجي دا إن قعانتا لغوقا ضل عكت مشهراتك أما أنت واحد لقاري أو وزارة مالا دي قارتي إن قفك استا أو شغي دولدو ومشهر كيسو كدعو أكونتو وقارو ليه marka systemkaasi wuxuu yareynayaa in musuqmaasuqa dalkeena lagu ceebeyo oo yaraado dabcan way soo socdaan oo hay'adda ama commissionka la dagaalanka musuqmaasuqa oo sharciyiisa da baarlamaanka oo hor yaalo wax badan buu saamixi doonaa inaan kula dirro musuqmaasuq waxaan rabaa su'aashi kale to ahayd shin Soomaaliga shin Soomaaligu waa run waa uu laaday ama uu dabar go'ay way jiraan in meelo lagu daabaco shinka Soomaaliga in la daabaco shin Soomaali waa dambi aan laga hay in la daabaco shin Soomaali aan loo haysan idan ودمي دلكو وحولي هاي شرعي اللي يراهدو IML و أنتي ماني لوندري و برلمان كالغا أنسيحي و هادا شقيني وحكا لأو جرا شروضا كحيرا إن شنو سوماليا لدابعو و وقت بضان بيسوس وعطي بانجيغا لحي دولة يوسارد مالد و أدوغا شقيين شروطه غرب البحية لكن هذا ظروفه كلا جرا arinkii maxabiistoodna waydiiseen raalinka ahaada wuxuuna igu yiri nadaara waa ku soo koobayna koow inkastoo anagu su'aalo badan idin qabno laakiin arinkii maxabiista maxabiistii way joogan waxaan rabnaa in ay maraan nidaam lagu kala hufo lagu ogaado xaaladda ay ku jiraan familadooda cidda aan la garanayn loogu raadiyo laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaa jira maxaabiis badan oo Soomaaliyeed oo ku xiran meelo kala duwan
kuwa laga keenay Itoobiya ma aha kaliya waxaan la saaxanaa heshiis dawladda India oo wasiirkeena arrimaha dibadda uu tagay hadana shaqo laga wado oo rabnay inaan ku soo celino hadii Ilaahay iraado maxabiis badan aan nooga xiran meelo kala duwan Seychelles iska mid tahay oo wada hadal kula jirno ay ka mid tahay Tanzania oo hadda rabnay inaan la furno ay ka mid tahay Uganda ay ka mid tahay Oman waxaan rabnaa inaan nagala shaqeeyaan hadii Ilaahay iraado arrimaha soo dhan oo xukuumadda ahmiyad gaar ah u leh bilaha soo socdana hadii Ilaahay iraado aan rabnaa soo dhameystirno ugu dambeyntii sida xukuumadda iyo madaxweynaha uu dalku mas'uul uga saaran yahay ayaa idinkana dalku mas'uul idinkaga saaraya inaa annaga nala xisaabtantaan waa muhiim waana dhiirigelinaya inaa isla xisaabtantaan idinkuna su'aalo isweydiisaan maalin walba waa soo dhaweynaya oo tiraahdaan dalkeenna maxaan ku tarnaa ma horumarkiisaan qayb ka nahay mise dibadhaciisaan qayb ka nahay ugu dambeyn hal waxaa naga wada dhaxaya kulligan waa waddanka waxaan soo dhaweynayaa inaan waddanka wada leenahay iskula xisaabtanno laakiin qof walba uu mas'uul ka saaran yahay in waddanka aan wada dhisno.